السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شر عليك. صابت صويا صويا. شير أولاك وربا وضاء ولي تحبوها شير أولاك أصحابك دمان ولا ليه الصوماليات شير أولاك شير الله أنت هاي جحش دمنا وربا يدحب روحي واني صار دمنت لاجي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي إذا ما في ملكيجا قرابة إذا ولا لي صومالي ملك استأجرتم حني والسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تمام أصحابتي إذا أتك أيام والسلام أنت على كاس بلوج أو ضم والسلام تين ما متي درينكي لما قياس كررنتي لبات أد وين أن إندها رنتي قف قسطوم واضح الصوماليات إندها أسكتري كرين أيا ضدك هيستو حان ما داما أهي خوي الصوماليات دريميو لبات ضدك إلا لبان إي دريما إن قسطو أنا أنك بحي الحمد لله لكني يوفيل ودريما يا حانونك أي ليذ هاي أم أوليسك أي ليذ هاي أيان دريما يا qof kasto muwaadin Soomaaliyeed haduu hooyo yahay haduu aabo yahay oo arxan ku dambeeyo uu dareemi kara heerka yani xanuunka ay leedahay ubadka la qaatay oo kaaga sii dheer wadanka laga sii masaafirinaayo caawa cadeemo badan ahayna ku dhufo DJ
إلا دقيست قف كستو مواد الصوماليات أيا دريمي كرفي إلكا قف كستو مدر قارد يوروب أيا سدح عرورة ومركا كلوري بتي هويو لغم مقع ورحمة محمد ومركا سكمي دا هويو ينكا صوماليات وكونو دل كاسي وحينا يشيغين إن دوان ديبلوغو علين دونا هوي داسي دل كان صوماليا يضو مركا سي عن عرور تيدنا قعان كوينين dowladda Norway ayaa dhawaan sidoo kale waxay markaas u soo dirtay waraaqad loogu sheegayo in loo dhoofinayo dalka Soomaaliya hooyadaasi Soomaaliyeed waxaana markaas la leeyahay in hooyadaasi ilaa 9 sanadood ay ku nooleed gudaha dalkaasi Norway warbixin arintaas la xiriirtay waxay noo soo diray wariyaha warbaahinta qaranka ee Xasan Rast haweeneyda Soomaaliyeed oo ay dhashay 3 caruur ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee dalka Norway oo ku nool magaalada Bergen ee caasimadda labaad ee dalkan ayaa waxa ay hay'adda badbaadada caruurta ee baarlamaanka loo yaqaan ee dalka Norway kala wareegtay mas'uuliyadda waalidnimo ee Maxamed 13 Cabdullaahi 12 iyo Cabdinaasir 9 jira hooyada Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Raxma Maxamed ayaa sidoo kale laga qaaday sharciga joogitaanka dalka Norway waxaana dhawaan loo soo diray waraaqo ay ku qoran yihiin inay dalkan ka baxdo shariye 20-ka bishan taasi oo walaac xoogan gelisay hooyadan laga qaatay ubadka lagana saarayo dalka Norway guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Bergen Raxma Maxamed oo ku noolay dalka Norway in ka badan 9 sano ayaa baaq iyo codsi u diraysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadoo sidoo kale codsanaysa in dowladda Norway ay ku darto ubadkeedii si ay ugu laabato dalkeedii hooyo waxaan ka codsanayaa muslimiinta Soomaaliyeed dadka muslimiinta Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa aniga gabar Soomaaliyeed ahay Raxma leedaha 3 caruur la iga qaatay ay alxamdulillaah 3 caruur ay waxay ku xiray waxay haystaan baar nafaqa haysto ay aniga 25-ka bishii wadanka ka baxlay ugu dhahay ilmahaygiina meeshan lagu reebaa la rabaa aboodna way ka xukumeen oo waxay maxaa la dhahaa way ka qaateen waxay dhaheen ma arki karo anigana markii la ogolaadayna waxay dhaheen maxaa la dhahaa wadanka inaan ka baxdid waaye oo ilmahayna soo booqdo mar walba waan soo booqan jiray marka alxamdulilaah ilmahaygiina meeshaasi joogaan aniganu waxaa rabaa wadanka ay Soomaali hadii layga rido layga dejiyo ilmahaygiina meeshan ay joogaan ma noqonaysa yacni wax oo macquula okay kuma sii dheeraanayo hooyada Soomaaliyeed hooyo kastoo ubad gashay way dareemi kartaa xanuunka ay leedahay ama dhibka ay leedahay waxaan halkan aan uga dirayaa fariin waxaan uga dirayaa dowladda Soomaaliyeed dowladda Soomaaliyeed muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa halkan ku dhiban oo arkaysiin cabashadooda waxba waxbay kasii daran tahay bishaan aan ku jirno ayaa hooyadan Soomaaliyeed in la biciyo wadanka la geeyo Soomaaliya ayaa la rabaa waa u jeediin ummada Soomaaliyeed mas'uuliyiinta inay ka codsanayso caawino in ilmeedii ayada la saraaciyo iyo inay ilmeedii ay la joogto waxba kama dhexeeyaan waa hooyo qof kastoo hooya ama ku jiro arxan ama muslimnimo ku jirto wuu dareemi karaa xanuunka ay leedahay ama tiiraayada ay leedahay qof aan ku dhicin ma fahmi karo laakiin qofka markuu ku dhaco uu dareemayaa dareenkayga caawa lama qiyaasi karo waan la gubanayaa inkastaan waxba u awoodin laakiin codkayga ayaan u baahinayaa waxaan u baahinayaa mas-uuliyiinta annaga madaxda noo ah dowladda Soomaaliya oo saxiixa ku dhufata dadka in la soo celiyo dadka kala saara dadkan ubadkoodii aan maqan la celinoyo dhagiina fura waxaa rabtiin saxiixa dadka rabtiin cishta laakiin tan serious way hooyada iyo ilmeeda waa rabnaa dhaha cishta isla celiya waa u jeediin hooyada ilmeenayso ooyeysa ayaa waxaa u tahay madaxweyne ama ra-iisul wasaare haduu golaha baarlamaanka yahay aqalka sare aqalka hoose madaxweynaha maxaa ra-iisul wasaaraha codsiga ee gabadha walaasheen ay diratay waa inaa oga soo jawaabtin kaliyeedna ma ahane dad badan baa la soo wadaa awalan horan iigu sheegay oo nidhaa dad badan baa la soo wadaa hadalka aan sheegay waa run hadalka aan sheegay waa run cadeenteedana waa la hayaa oo indheeda ku arkaysiin marka ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxaan ka codsanayaa walaashay inaa u duceysiin qalbigeeda ilaahay inuu u dejiyo waa xanuun waa qiso xanuun badan oo uur ku taala leh sharciga adoo lagaa cishtay
adigoo waddanka lagaa tarxiilay, adoo lacag la weydiiyey, noloshaadii ilmaha adduunka ugu jecleed oo maxayta ubax ilaahay ku siiyo hadyadaada lagaa qaatay, wax ka xanuun badan ma jirto. Ani ma aaminsani adduunka wax loo nool yahay waa ubad. Marka umad qof kastoo Soomaaliya way qusaysaa arintan. Hooyada maanta caawino u baahan tahay, maanta qofka markuu caawinadu u baahan yahay loo baahan yahay wax loo qabto. Laakiin mar ay qofku meel kasoo laabta aysan jirin oo dhaw yahay, caawin ma u baahno qofkaas. Wax loo caawiyo adab dara u arkaa. Laakiin waqti xaadirkan waxay u baahan tahay gaalmo degdeg ah. Dowladda Soomaaliyana jawaabaa laga sugaayay la siiyo. Waxaa laga sii daayay TV-ga, laga sii daayay idaacadda codka dowladda. walaalkay horta hore rast aad iyo aad u mahadsan yahay sida uu ugu dadaalo dadka dhibaataysan ama baahiyadooda oo usoo badhigo. qofka walaalka waxa uu suubiyo waa in lagu dhaho waa ku mahadsan tahay anaga, laakiin waa caynaa. Laakiin shaqo fiican ayuu wariyahaas qabtaa. nolosheyda ma arkin wariyo saasa. saxaafad saasa weligay ma arkin. xumaanay buunbuunayaan bas lee arka ana i balaayo. laakiin waxa wanaagsan ma sheegaan, wax dhibaataysanna ma sheegaan. marka hooyadan anaga dhanaa la xanuunsan. hooyo kasta way xanuunsanaysaa. hooyo kasta oo Norwegian joogto mana hurdo mana seexato wayna walwalsan tahay. marka dowladdeena Soomaaliya sidaa ognaa safiiraaba tagay oo wuxuu la kulmay yiriisu taan arkeenay TV-yada iyo meelaha qabsadeedyada ka arkeenay. shaqo fiicanaa qabateen. laakiin muwaadiniintiin intay ku ogtiin mana hurdaan mana seexdaane. intay ku ogtiin mana hurdo mana seexatee. masaakiimiin waay, wax laga qaato waa laga qaatee. marka hooyadan Soomaaliyeed raxmo, wax walba waxbaa ka daran. bishaan ayaa lasoo wadaa ee la boorka ninka ka mas-uulka ee dhagihiisa. fadlan ii sheeg garee. dhagihiisa mas-uuliyiinta ha i maqlaan, ha i maqlaan, wax kale ha ii sameynina. ii sheeg gareeya ninka eela boork joogo nin fiican waa mooga in la bedelay. haddeertaa ma garanayay lambarkiisana waa raadaa ma dhaafayay. hooyadan Soomaaliyeed ubadkeeda haddaan lala keenaynin yaa la qaban. haddii lala keeno iyadaa rabto inay gadaal u laabato silacaan waddankiyaaba uga fiican. ani saan aaminsanay ayadana way aaminsanta. qof kastoo xanuunka dareemay waddankeena wax nooga fiican ma jirto. maanta ama waa qadee soo quuday ama waa dhimanay. qaraxaa ku dhimay maxaa ka dhexeey, wax ma ka dhexe. laakiin waxaa ka daran maskaxda lagula dheelaaya ka daran. maskaxiyan qofka loola dheelaa uga daran. qof ilmihiisa la dhahaayo waa kaawadaa. maxaa ka xanuun badan, maxaa ka xanuun badan. marka dadka dhahaayo may hadlaan may yeelaan. hadda hooyadaas waa aragteen u caawiya noo sheeg gareeya dowladda Soomaaliya u geeya muwaadiniinta aa xabsiyada kasoo daynaysiin iyo kuwa indhoolaha aa caawinaysiin. kuwaanba caawina degdegay u baahan yihiin. qaarkood isbitaalay ku jiraan, qaarkood maskixiyana iskula hadlay, qaarkood guriga ku aro. war inta ilaahay ka bixiya alxamdulilah. inta qarsoon oo guryaha ku jirtaa ka daran, inta xaalad degdega ku jirta aa la arkeynaa ka daran. Norwegian aa kuusoo artay, jaaliyadahan aa dheesin jaaliyad reeqan saxay aaminsantaha inuu lacag kugu cunu yaqaanaa. maantana waxaan oga faa'iidaysanaa Norwegian dadka ku nool, bliis an bliis dadka aa u cudaynaysiin ka fiirsada. dadka aa u codeynaysiin qabiil wallaahi musu meel ni seexinaynin. intaa 10 isku aruursatiin ama 20 taga kamunka dhaha hoyra faaniskara animani dhahay qofeebil u codeeya. war anaga mana huridno oo ma seexano oo ooyooyinka ilmihii waa laga qaatay oo xabsiyaa lagu guray oo waddankiyaa loo celaa. maxaa yaa u codeynaa yaana caawinaayo. waa inaad dhahdiin oo hadashiin afkiina ku hadla. olaadiina la qaada ani waa layga qaatay. ana hadda ni dhaha ani waa layga qaatay. waxaan o dhan waa soo maray. shahaado sharafaan ka wataa waa ikanaga ka noolahay. laakiin waxaan ka xanuunsanaa ama aan ka daqnanaa dhibka aan soo maray walaalka inuu soo maro. xaasinimo waa waxaan u aamuso maadaamaysa hadli karin anaa u hadlayno aniga aa u hadlaya. maantay walaashan raxmo waxay u baahan tahay nin kaste oo Soomaali ah, gabar kastoo Soomaaliyeed ah oo Islaam ah inaan u gurmadno in ilmaheedii lala wado inay joogto. waxba kama dhexeeya anaga ma dheheno waddankan aan joogno ku noolaano. no ilmaheena ha nal sii waa baxeena anaga ma u baahnin. nabadgelyan usoo doonanay waddankeena. alxamdulillah waddankeena dowladaa ka jirto wasiiradee lacag siiyaan
sarada diiwaan badda soomaali markii la dhacay dadkii sheega waaye afaaro badanaa jiraan sheegi maa laak wax igama gelin waxaas oo dhan laakiin in xiriir fiican uu ka dhexeeyo dowladda soomaaliya ayaan ogahay xogtaasna anaa caddaynayo marka dowladda soomaaliya hay-adaha looga fadhiyaa silacaan iyo rafaadka inay kasoo jawaabto hooyadaa markii la celiyo ka waran maxay noqonaysaa ilaahay kugu dhaariyey hooyadaa markii la celiyo oo ilmaheeda wiilasha mustaqbalka soo socda madaxweynaha rajeynaynaa inay caruurtaa noqdaan inay wax noqdaan aan rajeynaynaa insha allah biidnillaahi kariim inay waddankooda maxaytoy wax u qabtaan caruurtii lagu tashanayo waaye waa jiilka hadda soo baxaya mustaqbalka hadda soo baxaysa anaga waa weynaan kuwa hadda hayana waa odayaalay noqonayaanoo sariirahay ku aruura anagana waa daba soconaa ma fahanteen kuwii mustaqbalka waddanka dhisaya waa kuwa la aruursaday cunugba cunugu ka ismaag tagsan yahay oo ka qatarsan yahay waaye cunuga laa walaa ee cida qaadeysa malah caruurta la qaatay waxaan soo ogaadaba inay ismaad yihiin o halis yihiin wax kale looma qaada ama hooyada actif ah oo noloshaa laga burburinayaa warsoori walaalayaalo wax tari mayso ma maxaa la dhahaa qof walaalaa dhib ku dhacaayo waa lagu duceynaa ducada horta wax ka fiican horta ma jirto maasha allah laakiin aada duceysade ficilkiiaa lagaa rabaa hooyadaa miskiinta waa u duceysay caa waxay kusii xata ma ogid waxay cunta ma ogid xaaladeeda ma taqaanin guryayaa laga saaray sharcigiyaa laga qofka haddii laga bixiyo systemka walaalayaalo dhaqaalo ma helo oo guri ma haysto wuxuu ku nool yahay waxaa waaye alloo sahal waaye walaalayaalo aakhiro waa la iscadaabayaa markii qofka uu dharka tuurto uu waasho maa usoo kala carartin qaarna waa caayaan oo u kala tiriyaan qaarna way taageeraan marka gacantaaga kheyr oga shaqeeya waxaa ka shaqeynaysa kheyr ha noqoto meeshan waa lagu baaba-ay waa lagu baaba-ay xildhibaan meeshan kama jiro jaaliyad kama jirto waa qabiil iyo qurun anaa hadda kulah waa qabiil iyo qurun hadda daa tidaahdid qofkaasaa aa dhibaatasi yuu yahay lagu leeyay war yuu yaxeeta aniga kanaa ilakaa dhex ani kanaa ahay kanaa ahay war qabiilkaa rabta aaminsanow ciddaa rabtid maxaafid u ahow ciddaa rabtid mucaarad u noqo laakiin kan waa inaan wada aaminsanahay hooyooyinka soomaaliyeed waa in la caawiyaa caawinay u baahan yihiin deg deg ah oo in laga soo gaaray u baahan yihiin ubadkoodiyaa laga qaatay dhibaata haysato marka meel la isku soo jiro lama yaqaano maalin walba maxaa la dhahaaye waxaa maqli jiro warsamo indhool inta warsamo indhoolaa ku dhacay inta madaafiicda qofkaan ka seenin dadaan waxbada wuujug waxaa maqlaya cid hebelaa baaba-day sidii oo kale waay saa u fadhid waxaa maqlaya gabar iska nabad qabtaa dalaal waa la aruursaday ilmihii wa masfac oo kaleeto hay-adan ganacsiga usoo jeesatay cid la xisaabtanta malaha hadda boolanaa niiga dhacaa iyo ayaga taariikh dheer safaaradda xataa naga guuree dhaheen ma fahanta politikaalka ee gasha waa fahanteeno way u jawaabeen caruur la qaatay iyo waxaas iyo mujada iyo kuwa norwegio waddanka ka cararo ayay isku nabadgelye ahaan u tagay iyo war meeshaa nolol ma taallo wax nololo dhaho ma taallo dadkii hore u degnaa sharciyadiiaa laga ceshanaa waxaa la leeyahay baasaboor soomaali keensada war dadkii way waasheen dowladdoy waxbaha aamusnine dowladda hadalaa nilayga fadhiyaa waa inaa hadashiin hadal waxaan tuumeenoo tabeena naga qanciya anaga madaxweynaha u dhiibna waraaqadaheenna ra-iisul wasaaraha aan siinay wasiirka arrimaha dibaddaan siinay war intee tagnaa intee aadnaahay oo kale intaas waa hadlaynaa intaas waraaqadaa la dirooyaa intaas waxaa la dhahoyaa warhaadha maxaa xara ma jawaabayaan mafiga soomaaliya rabti inaan soo fadhiisano annaga ma madaxtooya rabti inaan iisoo fafadhiisano walaalayaalow mase soomaaliya dhan inaa kicinoo dhaho banaan bax abaabuloy fila soomaaliya taga ilaa wax kale ma rabtin aa wixii banaan baxa samayn jiray aawa dadkii dhaha dadkaan jecelna aawa dadkii dhaha muwaadiniin meeshaan lagu baaba-a laguma noolo wallaahi laguma noolo yaa ninna ilmihiisu haysta waxba kama gelin naaxina ilmaheeda haysata waxba kama gelin dad waa shaqaystaa qurbadaas aday ku haysataa hooyooyinkaa masaakiin meeshaan waxaa ku baaba-ay nin siyaasad raadinaayo balaayo ka dhex guuxayso gurigiisa nabad qabo iyo waxaa ku baaba-ay maras aan waxba aqoonin anaa hadda nii sheegaya hadda anaa nii sheegaya meeshaan waxaa ku baaba-a ku dulman masaakiin shacba oo wax ay luuqadaysa aqoonin waxbaysa aqoonin dadka qaar wax waa yaqaanaan dadka la qaatay qaara aqoon leh wallahi inaan been nii sheegeen qaara mucalimiin ah qaara sikibaleeye ah ma fahmay qaarna waxba ma aha dadku way isku dhex jiraan
مفانت والنول إيه ما جرتوا لكن هو يسكون حجران مركا مركا لازم عقولين آوى جالي يدي ورجع كنت جالي ذا جرت نول بعقولي أنا جوا لكن واحد كهلا يمله شرعي كهلا بس وقت كان لقاطي إد كهلا إسه ما جرتوا شرعي لقاطي وبنام بحين الله إنتي صاب بحان دهان وبنام بحنا هويين كمساكين تعلم على قات ودنا للعلينا وبنام بحنا الداس مال وعكاس قف جهلية تقدر سن والله إنه سحج وتجين حبسية ضل وحبسية ضل قار إنا حتى لتجين أنا ورلاجين وححرن أنت عرور مخن إد أجمله والله إنه سوين أنت السود وانجليس أنا يا محيط تيم كانوا aan ognahay aan ognahay moogii inta maqana ka badan inta noqor inta naga maqanaan naga badan marka wallahi dhibaato xuna jirto aqoonyahanka loo baahan yahay een odayaasha loo baahan yahay wax garadka loo baahan yahay war meesha waa lagu silcay hooyo Soomaaliyeed aan ku dulman war Ilaahay ha laga cabsado marka dharka ay tuurtaan ma usoo kala ordaysiin سومالي قفك مركو عاونو أباهاي هالا ربا إنا أقرمتين لكن مركو قفك ومحاها تنول إستاو ماهو كسو قبط أي سلايان ونفتي سهاليس أي كجرتو دي قف أباها ملا قفك سوحا واوكو داي ما أنتي داتكا وحي أباهاي لقرب إستاهيل إيهوي أباهين أنا هرت آدي آدي أغو حما والعاشي الرحمة وحكو لعي إن شاء الله وحوال بو فضايدا كدن بيو ميل اسكو جوغ مالها رير نوروين ويوينك أو قريوه أغا جوغ هرت إلهي هني بركيو إلهي هني بركيو أولاد لكن ما أنتي وحاواي وحاني ليغا باهاية قرمت قرمت كاسو أح والعاشين أو بنانك إسكنتي شخص كست أو نوروين أما ديبتها أهد أما سوماليها أهد ولعشان رحمه إنا أقرم من نواي معانتي بنانك إسكنتي الميلة بشال لغا وذايا محا أكشن إيه أكشن أنو لغا باواني اللي يدعي وإيدعي سي قير الله كسيو لكن فعل كي أكاقا باغانهي فعل كي أكاقا باغانهي يدعي دعاء وحكة في عنو لهيلي كرم جرتو لكن فعل كي أيان أباغانهي فعل كي عبان هاي مركز دول الضوي محل لها حبسي دانا سود ديسين دتك قار مركز لها ذي شنو كليه دول الدان حبسي دان دتك كسود ديسين ملف وراء السعود واي وحي أيق سود داي ملا دين وح سود داي كران أما وح صمي كران إذنك ما كيس كينا قلان يعني مركز قار دت قوة لجيسين فكر كودي رأي هذا وأكو أنا ده هاي عصيان كسودين إنتان كبون إنك ما بمادنينا تين عصيان دبتن وهاي وصل جواب الأي وهاي وفد وصل قدر الأي ما وحقبتان ضد شقاء قبتان كو إسوح يسينا يقولي الله يعلم أنا ما جري كريم مو أجان كريم لكن وصيدنا الأمريكي عمرا قارت قاس ياسين تآه هذا الله أمورنا ده بيقولي أوكي madaxweynaha awraaq u geysatay ra'iisul wasaaraha u geysatay maxaad wasiirka arrimaha dibadda u geysatay ee socialka meel kasta ka hadashay way action oo gaadhiib la yihiin waana magar kari ma maqshu anaga Soomaali ma nahay ma manina umale maska calankan buluug waa iska bedelaynaaye asaaya inta calama asaay lahan sameysana oo ya asaay sameysana calankan waa bedelayna waxaanu lagu qabal lahayay calankii ya calankii waanu lagu qabal lahayay walaal yaalo meesha dhibaato ka jirto dawladda Soomaaliya farmaajo u horeey ra'iisul wasaaraha u horeey oo yoo inkaan il gaar ahaaneed ha lagu soo fiiriyo qofba qofka kale uu ka daran yahay qofka kale maxaad culaysku xanuunsan yahay may hadlaan may ka hadda raxma hadashay caawiye wixii dhii jir dadku may hadlaan hadda raxma waa taasay walaashay raxmo ha loo gurmado waa maqlayseen codkii soo gudbatay waa inaan codsigii aan u walaasheen aan u suubinaa walaal run waa Soomaali ilaaha u maqan meeshaan aqoonyahana loo baahan yahay waxaa loo baahan yahay wax garad odayaala loo baahan yahay kuwa mashaajidada loo baahan yahay wadaadada loo baahan yahay war caruurta Soomaaliyeed caruur teena Soomaaliyeed meeshay rabaan ha ka imaan laas kambooni ilaa laas casar waa shaqsi Soomaali maanta baasboorka Norwegiga ana daqaada Soomaali ay ugu qor Norwegi ugu qorno waa noojkoole laakiin Soomaali maanta dad wax sameey waxa leeyahay gabadha Soomaalida
maantay dowladda haddaan horumar gaar ilhaamba waa ku faantaan hambalyo hambalyo hambalyaa soo dhehdin ya wixii wax qabto soomaali wax fiican shaqo fiicana qabta ma ka xumin beella waaye shaqda soomaali inuu horumar noo gaaro waa waxa waaye maasha allah waaye dadkeen laakiin dadkan aan waxba ahayn waaye aa u caawilaadihiinna waaye wax usu maanta wax ka xanuun badan malaa ana waxaan u hadlaa dhibanayaasha waxaan u hadlaa hooyada masaakiinta ah anoo dareenkeeda wato dhibku wuu igu dhacay laakiin waa ka baxay dhibku wuu igu dhacay waana ka baxay marka ummadda soomaaliyeed waxaan u sheegaa maalin walba ciid ma aha maalin qof ay u shuguntaha maalin qof ay ka jajabantahay maalin dadkaanay ka jajabantaha waa inaa caawisiin waa inaa garab siisiin aniga waa ka sii xawee walaashe waayo xanuunka anaa soo mara muuqta cid iiga sheekee ma dhaha waa dareemayaa waa soo wacooyaa bilaa calaykum maxaan sameeyaa iska ooyaan gabraa soo wacayso abaayo intaa ku jirta ayaa umaleynaha isoo wicin ani maanta ma aqaano dareenkeega haddaa aan tarax taga xataa ha ii qabanina hooyaan ahay walaashay ayaan ku dareen ahay dareen hooyada soomaaliyeed dhibanoo xanuunsan ayaan dareenkeega igu xanuun badan waa iska hadalnaa hooyo ilmaheedii laga wadaayo walaa wax ka xanuun badan malaha xanuun waay marka ماشاء الله raxma waa gabar hooyo adkaysi badan waaye maasha allah iimaan qabto usoo duceeyay ilaahay inuu iimaankeeda u egkeeyo maanta ayaan la hadlay waxay ii sheegtay inay ilmaheeda beri ay soo booqan doonto soo arki doonto maasha allah ilaahay ha u fududeeyo ilmaheeda maasha allah waxay la leedahay sanvaar ayay la leedahay ayay soo arkaysaa wixii dhiig laho kac wixii dhiig leh kac adduunkaana walaalo lagu yahay dowladdaanna waa in lala hadlaa anaga ayagaana matalaan qof kasta oo dareen leh wuu dareemi karaa raxmo gurmadee nooga baahan tahay isbeshal dadka noor weyn degan walaasheen raxmo xanuun waa bishaana la wadaayaa wax ka xanuun badan ma jirto raxmo waxay u baahan tahay taageero dhinac walbay u baahan tahay shaqsi kasta soomaali ah hooyo kasta oo dareen leh iyo aabo kasta dareen leh waxaa la hadlayaa dadka caqliga u saaxiibka ah waa xanuun ma dareemi kartid dhibka hadduusu kugu dhicin ma dareemi kartid xanuunka ay leedahay ama culeyska ay leedahay wallahi ma dareemi kartid dadku waa iska hadlaan qabiilaan ka sheekeenaa balaayo dhanaan ka sheekeenaa 24 saac weeraraahaynaa laakiin ilmeheen mid xabad lagu dilo mid xabsi la geeyo mid laga qaato hooyo cirbad lagu dhufto hooyo la waalo hooyo war waa in la suubiyaa dadka gurmadka dadka caawiya dhibaataysan waa in la suubiyaa dadka ahlulkheyrka ah dadka islaamnimada ku dambeyso dadka dadnimada ku dambeyso jaceylka ku dambeyso waa in dadka caawiyo la suubiyo norweyn keliya maaha dhibaatada yurub oo dhanay dhibaatada naga haysataa laakiin aniga maantay waxaan u soo galay hooyadaas maanta la wadaayo waan ka xanuunsaday ruti aada iyo aada aan u xanuunsaday ani waa soo maray laakiin waan ka baxay waa hee ka baxay waa la dareemayaa inkasta kiiskeeda maanta ay iga daranto bishaan ayada la wadaayo oo marka dowladda soomaaliyeed
muwaadiniinta aada caawinaysa inay ku jiraan hooyooyinkan, hooyo waa laf dhabar, hooyo waa laf dhabar, hooyo lama helo qof nasiib laha hooyo helo. Dadaaba hooyooyinkooda maxaa la dhihi jiray qabriga ka galeen, dadna ifkay ku nool yihiin, ilmahaana dembi ma laha, bii'addan aan nimida qaldan. Dadka dhahaa balaayaha ku dhacda ilmaha habaarayo ma aha, maxayto ilmaha ma la habaarayo, ilmaha isku habaarin, bii'addan aan joognaa qald ee meelaa noolagu talagelin ayaa nimid, meelaa anaga xaqba u laheena walaha nimid, bii'adaa noolagu talagelina anaga nimid, ma iskalihin waddankan. Marka runta rabtiin ilmaha ahabaaraysa ilmahan sawi waaye, waxaana wax ilaahay qadaro waaye, insha allah insha allah siiyay noqoneysaa. Dadkan dad ma laha. marka la hadashid siyaasiyiinta maxay ku leeyihin mataqaanaa, dowladdiina maxay uga hadli laadahay, dowladdiina maxay yacni jid kasta aada tagtidoo tiraahda waxaan qaladaan iigu soo biyay saane u dhacday saane yaa, sharcigooda wuu jiraa laakiin sharcigooda see u waafujiyaan meesha qaladaa jiro, qaladkaasaa u baahan in la tirtiro, dulmigaasaa jiro. ma aha in caruurta layska gurto, hooyadaa xabsi la geeyo, hooyadaa la tuuro, war mayaada fahmaynin hooyo ilmeedii laga celiyo xamar laga geeyay, ilmaama soomaali maaha miya, biri maxay noqonayaan, waddan ajnabiga joogaan, hooyo aan dhalin ay la joogaan, inay isdilaan halis u yihiin, inay nolosha nacaani halis u yihiin, iskuulladaa laga cusureeyaa. runta ha laysku sheego, ilmaha iskuulladaa laga cusureeyaa, laga dhibaateeyaa. anigaa iskula hadlaya gabadheeda yarta maxay igu tiri, hadda bishii horan soo booqday, iridda wallaahi kasoo gashay cunugteeda yartaa dacwi bilowday, hooyo cunugaasaanay dhahay hooyo, you know, waan dareemay gabadheeda in lagu haayo abuse. meeqay jirtaa? hadda 10 ay galay bisha 3-aad, alxamdulillaah cunugteedu way weyn tahay, caruurta ani laga qaatay caruur waaweyn waaye, ilmo la bedeli kara ma aha, waa ilmo hadduu ilaahay u qadar iga bedel maayo, hadduuse u qadarin laakiin aan bedel maynin. sababtaan ay dhahayo ana ilmeyga anaa korsaday, mar walbana waxay iiga sheekay jireen aabahood aysa arkin, marka anigoo intaas kusoo tacbeelaya si fudud iima iloobi karaan. waasaa ani aaminsanaha ilmaa aabood arkin iiga sheekay jiray, yacni anigaas kusoo tacbo oo lasoo rafaado oo lasoo silcay si fudud iguma iloobi karaan. waasaa aniga aaminsanaha mase aan ka arka caruurteyda, laakiin adduunku wuu isbedelaa, adduunku wuu isbedelaa. ma fahantay? ilmaheyga ilmo waaweyn waaye, war ilmaha la qaadanayo, ilmaha la qaadanayo waa umul. umushu markii la qaato oo hooyadii loo diido oo bii'ad cadaanaa la geeyo, waase maxaa ka xanuun badan? hooyo soomaaliyeedaa jirto, inkastaan qofka xogtiisa xaq u lahayn inaan ka hadlo, laakiin tan waa in la sheego waay, ayadan waa u sheegay, muhiim waa dadkayga inaan ku dhibciyo. anig waxaa ahay xarig warbixinta soo gudbiyo, xog badan oo fara badan ayaan hayaa, ma rabo inaan sheego. waxaan saxiixay xog warin qofka shaqsiga asaa iska hadli karo, anima ka hadlayo asi inuu iska hadlaa, markaas anigu waa caawi karaa, laakiin qof warkiis intaa soo qaada inaan lasoo fadhiisaninaane. laakiin tan muhiim waaye, hooyadaa soomaaliyeed waxay ila wadaagtay in cunug umuloa laga qaaday, umushii markii laga qaaday inay waxaa dhacday bii'ad kale uu ku qoro cunugii, cunug markuu weynaaday inuu dhaho hooyadayaa rabaa. markii loo keeno wuxuu yidhi madowga uu ka cararo hooyadiis uu ka orday, maxaa yeelaayo shaqsi madow meeshaas la geeyey ma joogin, waxaa jooga bii'ad wada cadaana, dadkii cadaan waa asile madow ka ah. mafahmaysaa? inkastoo dhiiggiisa madow iyo cadaan aan kala saari karin, isdheesid maxay ta cadaan iyo madow isku jir shukulaate ama waay. marka taas maxaa keentay? hooyadii loo diidin cunugeeda la tuso, markuu weynaado uu dalbado uu arka habar madow badan, uu yiri ana imaba dhalin bahal miya tiigar miyaa ka dhacday. marka waxba waxba ciyaalka umusha la qaataa ka xanuun badan, aan waxba garanaynin hooyooyinka laga wata, wallaahi xaqiiqo waay, kuwa ku garaabayba ku garanayaanbo, laakiin hooyo cunug umul laga qaatay aan ku garanaynin maxaa ka xanuun badan, maxaa ka xanuun badan. bishaan hadda lagu jiro laba gabdhooda istaalka waxaa looga saxiixaa in caruurta laga qaato, laba gabdhooda soomaaliya calooshii hadda ku jiraan, i think waxay dhalayaan 14 ilaa 16 ay dhalayaan, waxay joogaan goob oo ayaga ay degan yihiin oo lagu ilaaliyo, ayay degan yihiin, xataa taleefonka kula hadli karaan, markii banaanka usoo baxaan iska hadlaan. maxaa u qaban karnaa?
وحوا أقبل كرنا يس وأقبل كرنا ها خف قص مركو له محا أقبل كرا وأقبل كرتا هنا أود عيس مركو كوات مركو الله بعد هنا قرب كذي استعفتي أقانت إلهي كبري قال إن يبوك أكل حسات أنت دوت لا غلط واي وحنا سميني سين وحنا سمينا غلط واي إلهي علمي وأو كبرتي أيا كعاوني سا ونشيغي سادتك حقوق الإنسانك وشيغي سادتك الدنيا دتك لباتيسن أو عاوي كرتا قبل داس كلي حتى لما وداي قبل كلا جيران أيينا لو وداي وعكا قادة معان تؤلمانتين واني السلامي ميلك استأجوكتين وحان هل كان أن محي ترباينا ولا عليه معان ميل الآد إيآد أن أجعلها جرتو او إلهي درتيس أن كل جعلهاي أو جوو يورب تبنهن كيدا مرأة هادلي إلسو حريرين ويلش أسوى ويلشي إدهي ناقها آن قبنو شرعيضو ذا أن كو كينينا باوران كو كينينا كو وذينا ما شاء الله وديك بذيهن صومالي ذا آدي آذا هرتقو مهام بليينا مصو قياسي كرا انت ويلو انت الباس بورا كو كينينا مركي اللي دا ودك والا داعلنا يا قرب كان تاينا وحول من الضيارة امها ايدهان ابتنا وايدهان الهي قراسيو الحمد لله انا جا وحا قودها وكم هسنتين لكن ويلش درينك بدل او ولالتنمد ايو غرانين عيدا اهي غرانين ان ان غبر سومالياد اهي دبن بس يقع عيدا اهي والله يستعقوني والله يسكسينا كلا لكن وحسو جيتي بالآذن نمذا يولالت نمذا يو سومالو اسكو قرمتها يس ويس عاوسا يس وحس نوا اوغه ويلشاس أبالكوذ أنا هرتمو بوذكري ويلشاس والله انا أبالكوذ بوذكري وحين جوغان يوروب تبنان كيذ النور ويما جوغان فيلان سويزرنان هولان كندا والله انجليزكا ويبدين انت اي جوغان اي لسو حريرين اي انقرب قادة تاغنة نين اي دهي ناكتا ايدان باس بورغا كاغسو قادة نين اي دهي يورب وحي قرحي حق قرحي باورك ايغ انكو قادة يا مرك رقاسا اوباهان هاي ما همت والاشان ما بحيسو ارتو ودنك ما كبحيس الرحمو رحمو ودنك اي جوغيسا ان شاء الله بإن الله كريم اضي بحيسان اي ذي الميدة اسلب حايان اما هو ذي جوغا يان مارك ويلش ناس اني قربك اسيي او اتاقيري او ولا عليه ايه الهي هرتر اجري حسنها نيسيو وحان الله يوصو مالي موادن ايه ديق لفاهك قشان ديكرا مارك سيدا اني اي تاقيرتين اما اي قرب استاكتين انا قبر سو ماليات ايه او عالم كاس كلا وطو يا إسلام كله إيه سعيد تاجرته وأنا أو استغنى الرحمة ما عند الرحمة تاجر وبعنتها الرحمة قبل كذا الصادق تي دبعت ذيك هذا الشيء ضد كذي جري قفك هذا له ما عند الرحمة وي هذا الشيء الرحمة تاجر وبعنتها أبايو تاجر وبعنتها دين حول بقى وحي وبعنتها سود وين وحي وبعنتها وحي كو قنع سنتها أما كو جوي كرت النور وين أما الميد كو هانتي كرت إنا أصوبنا إلهي نقبرنو إنتا محايتو إلو القيرك إيه إلهي سجود سيدوه كالاتواء اللو قبلها ولا عليك ليجر سجودا وكو دعية كما أقانو لكن وكل دق نضي سجودا وكو دعية قبلها وصابك إيه صاوعو ميالكست إيه صاوعو ولا عليك إيه I love you واني جعلها دادكاسة أنا سومال وأقانا إما قرنا يعني لكن وي أركان ويلسو حريرين إلهي نكو طوغي نايدان إنتا ومضي دانو إيكا عدو وحان لاي وامها سنتهين إنتا ماني وخوضا صوحي سكرو هادي آني إلوبي وحبها إيكا بانينا ماانتي لونتا إيكا لقوان عسابتي ويكا عسانتهي دارين حوق لها إيهايو بيشان والاودا الرحمو بيشان إنا جوكتو وار الرحمو تهاغيري أباهمتهي وحي أباهمتهي إنا أنا أبو بكر أشيغ أوكي ولا علي هذا ربتت وانا سيدها اجشد تي في قرنكا كسوعل ابايدك انا تسي يوسوعل بليس واني يوسوعلنا يا رحمه افكيدك وهدليسا تي في قرنكا لغا سو داي عدا موق ما جرت رحمه رحمه هي ابا انت هبلو لا هذا هبلو هلا هذا وحا قفي عن رحمه الا تاغيرو رحمه وحي ربتنا اسو بنو ما انت قرب نوغ بانت هيل نوغ بانت بنانت سو استاكتي ما حا كو عاوني افكاغا أدين كذا وحول بقى رب الرحمة ناقطة غير واتصال. سدح عروة ليك قاتي.
أي الحمد لله سدح هذا عرور أي وحي كحري وحي هستا بارفا قا هستا أي عاني غان شاني لباتك بشي ودن كبح لي ودها المعي هنا ماشان لغرية بالربا أبود نوي كحكومين وحي محالة دعوة وحي كقاتين وحي دهن ما أركي كرو عاني غان مركي لي أقول هذين وحي دهن محالة دعوة ودن كنا كبحتي دواية وإلماعي نصوب بوقضو مرغول بوه صوب بوقجر مركا الحمد لله المهي هنا ماشي سيجوغان أرينا الحرب وضك هاي صعبة لهدي لي قرده لي قد جي المهي هنا ماشي هنا جوغا ما نقرص يعني وح أو معقول أو الشيء كذا ما أحد أرينا حكى أسرع دت كي يصوم مالي ده يدولة تيجي ده حكى أسرع إن وحول بلاي قبته عروت تيجي ده الله يسيو حتى عدي الدولة النور ويعني نيسو إن عروت تيجي ده الله يسيو ليلة عليو أيا عد صحيح وأنا كتير عروت تيجي ده هادي اللي يسيني إن متكلي ودن كان اللي يوسيني إنه متبلا ناني بودكن أو حق بالآدم كي حق حقوق بالآدم كلي يبتيرين عايم ويدي ذي إنه ودن كود إنه كن ولاد أنا عروش تيدي أنا بعنا عروش تيدي أنا ربع إنه ودن كي جلاده كاسن بعد سرايا بركة دولة الصومالية ضاق وعم ودي رايا هادي ودن كي اللي كي رايا عروش تيدي أنا قلنا الله ودك كيما أيانو بعنا أنا وكلي إنه اللي كي أنا نفالي كمية صرفتوا حتى يقولي شيء قف إلي جو كمان تقلنوا ليين وقالوا هاي عروف كيدي نونو بعانا يعني هواي بدون عرورة أبنا نولاغر هي رمائي ودن كنور ويرحب أسنا حتى إيجان إيهاينيين ودن كي عروف تيدي يعني حق لو ودن فيرلين عروف تيدي ودن كصوماني اللي قلت كانا ودن كصوماني نكون اشتان حالا يسيه ودن كي يغميش هرم اللي هادي كلا دولة صوماني عرف أسنا إلي باقع ودرسنا إنه إيه قبطان وحوان بيطو بيعدلمه واحد بوح باك كدرنا رحمه وأوجدين سومالي هاي عاوية تردول سومالي هاي عاوية سيتري أباي وحي أبا أنت هاي جرجر دك دك إيه إنان وعاونه رحمه رحمه أف كذا فرط وأركسين مفهوم إيش وقت جيسين يسين دور سومالي إنه وقت محاية تي في قرنك ولا جسيد داي ما ضحض وين مقلة برلمان كأقل كسر أقل قوس ورهاد ماش وحي أبا فريدين وأنا وركان انا وام قشانه ما حنا وجي جيفتي ما صدق واحد لو قبلها ما كجرنا ميا دابا دها سجاليد ولا لا جاليد ماشا مجوكتو ادي هدي الماء لا قات ابادا لا قاتنو اريقن صح الولي يا تحي ماشا تقت يا تهان الدش يا تحي ان الدش حنون باهاي دتك دم الهيها عافيو مر قبيل أويلي ساجرتي مرا أويلي لكن قف دباتيس إنا قبيل إيو ولاي كسو بسمه ووو دباتيس إيه إنا عاوسينا حق ولادا مرك ضد كان قبيل كي قرن كآمسة الله عاف ما تهسيو تان قبيل معها قرن كلمها وقبر صوماليات وإنا تاغيرنا قبر دا سيوك جاليد محمد إمام إصلاح أيا فريان وراقد أوو الرئيسي أو لقدونسي مدحوينها فرماج مركو إنجليز كسعلال كتك دكي سيي إيه أنا ما نتيجن دكا سا وكيل نغا آيه أي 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 سيين ما فانتين دولد وراق الوالو قري ميلها كأركيسين عدان أمباهنو هذا الأمباهنو وحاواي رياكشن مركا ونسو دعاية إلهي معركتي إنو أسو الرباحو وارنتها والله مركا قبر صوماليا ذو أوينيسو إلين كدئيسو وإنا أوأحنتها قبيل كربتها آهاتي هل أقل هذي؟ يا فيسبوك ما أنت لن أنك قبيل يقرن الدولة مردمني مرات لسني بلايس أنا هرتوان بأركبه داد بضن وإلى آمن ثين داد كان هاد لايو ما دحدان هاد لايسو وحان قيلنا وداد كبير كبطي مساكين تما هذا الشو ميلو ذي كل باتي سين بريو ذي جو وين بيني دتك لبنا هذا لات وحن دك دك تلك وهاي وضد نم على أنت كبرتي كبرتي مح توي كبر كبرتي ضد نم على أنت كبرتي سياسيين تا اسكت الدنيا أركس وحن اسكت دبو أرداء وقوة واي
hooyadaana ilmeena soo ku fiirsanayna war madax yaa u tahay yaa dadkaada madax u tahay yaa qoraa u tahay yaa weriye u tahay yaa waxgarad u tahay ummadda soomaaliya maanta lagu dhiimaa hebel norweji waayo aqoontaasu leemay waa soomaaliya lagu leeyahay maalinta aqoon aa leedaa ku arkaa wuxuu kuleeyay waddankeenu keenay hadda ra-iisul wasaaraha anagu wax lagu bartay ku leeyay dadkiisana waa dhibaateenayaa war waxaas aniga iguma socoto ani dadku waa ka fikrad guwanahay dadka isku dhegan oo isbursana waa dad mayac ka batay oo maxay ahayto lacag meelay kala dhigaan la oo maxay ta nimcada intuu ilaahay siiyey maasha allah ilaahay u siyaadiyey markaase meelay kala dhigaan way kibriyeen waa kibir waa kibir wallaahi kibir waay marka masaakiin baa ku hoos baaba'day masaakiinaa meeshaan ku baaba'day norwenta jaaliyadda aa sheegan wax jaaliyad la dhaamale kontan jaaliyadoodaa jirto danooday yaqaanaan maanta yaa yidhaa nin madaxa imaana habar kasta wax sulbuube oday kaste xalfadaha cashada maanta daan dhoho warheedhe hooyo dhibaateysanoo saanaa keena idii wacay kuleey isku qabiil maata xaa ku kiciyay wallaahi wax kale inay isku dhihi dhibka ku haya maxay tahay ma dareemi karaan xanuunku waa nin kibirsanoo jaguu rabaa hadda ra-iisul wasaaraha markuu yimid yaa kandu imaajinaan ku dhahay inta soomaaliya u carartay xil doonatay maxay xil ka doonanay meeshaana lagu baabi'ee aqoontay leeyi waxay leeyihiin dadkooda ku caawiyaan soomaaliya iska soo gadgadayaan war dadka nii imaanaya ba'na ma aha ta'na ma aha waxay yihiin ma jirto maxay ku yihiin waxaan soo bartay aqoon hebel jaamac hebel dadkoodiyaa dhibaateysan hooyo miskiina ooyo soo xaqdaro lagu haystaas ka hadli karin dowladda soomaaliya ma soomaali dhana ee rabaa inay xukumaan beenaa la isku hayaa ma fahanteen maanta wallaahi bilaahi fiiriya nin madaxaa imaanayo ama xil dhibaanaa imaanayo cashada sida looga diidiibaya arka loola dhuqdhuqeyna dhuqdheh nin wax haystaa wax loogu daraa soomaaliya tira anin ma dhihin laakiin tan waa dhaafe igu kuusta xabsi ay geliyeen ilme iga qaateen sharciga iga qaateen xabsi waa soo dhamaada waa imdwaakana ilmihiiyay haystaan sharcigaygana waa soo ceshtay marka adduunka hooska labada gelin waaye taariikha kaa harto shaqsiga soomaaliga e oo siyaasiga e ama maxaa la dhahaye maxaa la dhahaye fiican wuxuu ka tagaa taalo oo maxay ahayto wanaagsan midna wuxuu ka tagaa taalo uu ku taalo leh horta ora madaxweynaha koonfur galbeed maasha allah nolosheyda ma arkin ninka insaansan nolosheyda ma arkin markuu norway imaanaya aniga madaxweynaha tagno runtii waa inaan xusaa horta hore nin iga dheh nin iga dheh qofkan limintiisa waa in la siiyaa markaan u tagay sharafuuda wuxuu yiri aniga koonfur galbeed anigaan xukumaayo yiri laakiin waxaan awoodaa in aan baarlamaanka yaa aan u geeyo cabashadiina soo nin jiro maaha ballan waayu yiri wax xun waayo wuuna noo duceeyey maasha allah qur-aanka sii loo yaqaanana aad wa fiirsan doona waxaan ku leeyahay hambalyo nasiibkaa kaa hiiliya nin wanaagsan ma waaraan ku dhahay nin muwaadinaana ma nool dad kugu kacsan waa laakiin anigu uma kacsan oo ku taageersanaa waxaana kugu taageersanaa shaqsi walba asaa kaa keensan kara hadalka uu ku dhahay uu iga keensaday inaan taageero ilaahay kheyr hasiyaan leeyahay wuxuu igu dhahay doorashaan galayaa haddaan soo laabto waxaa ballanaa in aan baarlamaanka keenuu dhahay waxaashid baarlamaanka keenuu dhahay ma fahanta nasiibkiiyaa ka hiiliyey oo nin kala qabta ninka qabta un waa soomaali aa laiska taageero laakiin nin wanaagsan ayuu ah sida uu yacni iila hadlay aniga qofkaan la kulmaan sheegaa muuqta haddanaan la kulmay makasha waxba kama sheegi karay fahmaysaa marka ninkaasaan la kulmay si wanaagsan ayuu iisoo dhaweeyey si wanaagsanna wuu iila hadlay aniga iyo guddoomiyaha runtii waa u mahad celinayaa koonfur galbeed dhan waa waxaa leeyahay maasha allah nin waa niiga tegay kolleyda nin waa niiga tegay wale waa galbaday ma soo laabaya umaleena insha allah ninkaasoo kalaa loo baahan yahay shaqsiga soomaaliga uu inuu runta ka hadlaa xaqiiqadana ka hadlaa ma aha yaala maxay ahaytoy geed yaa la siyaasadeenya qadiyadan siyaasad maaha qadiyadan waxaa waaye qadiyad xanuun badan waaye oo tiraayo badan wixii dhiig laho kac wixii damiir ku dambeeyo kac raxmo aan u gurmano war siyaasi haddaa tahay dowladda u tag
هذا حلبان تحلبان بدنا أنت أوجد الرومان شيء ماني حلبان وعد كي قط مت أما بير رقم سحق إمو أما بلاي كإمو دتك حبسيه دك سو دين السين كم في عنا دتك كم في عنا محيط كون دولها عاون السين كم في عنا كوا محيط وحسين السين كوا أنا أوجر بدنا بتبالس تن أيا أباهم بتبالو أنا كمان تدينا لقى قاتة أو كون العلينا كون حبس كجيران كون استال كجيران كون جور كجيران وحنا حنوم بدن هويا عرور تهي ستو ما لقاتة محادع دون محير دون كواس ور وتختار إن لو عواي أنا وحي راح عواي تختار نما هي علم جاس نما عقاني لكن خوف مرقون نحب وحو قادة ديكر وحو قادة سكر وحا مركا عبسنيسي وحي مركا هاد بالمكان الدقال قشو خوفك قصور رايضو جيتك مريس وحا ليه خوفك جيرد مهو تاقيا محاقو لعدون محاقو واه سيدي وقرا واحا سيدي سا هاي ما انت مالا عروس استالك سكولك مالا عروس بان هاي يرويا لالقات بس والو سكسو قرا قاعد ايه نحضو الما هي هيناي والله حتى مش شقاي كره مسكحين حتى ديمش اوذ قارسين واح ايه مركا والله تقادير حتى إلا ويدي ولا لا ودت كان واسكنوا ليهين وها اسكنوا ليهين لكن وقرعا وح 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 بط الوصى والله جارك ودع سأذ أوين مركن وح مقل در قير كيس وادنسو قير كله حيري ادنسو قيس واقو هاي ستة هذا جواب دق دق كبحين ويكو هاي ستة أنا وح وحضلايا هو صاص عضو إن الله دافو كم ويبت قلب ذاري هو صاص عضو إن الله دافو أنا أسكى أمس كرانو، والله وأمس كرا، لكن ضمير أنكو أمسو مليه، ضمير أنكو أمسو مليه، وايو شقة الصومالية هاي، سأقول حنوس صدق إنه هو الصومالي دو حنوس تمربي، أبو الصومالي إنه حنوس تمربي، عارف فرحات إنه يكون ولادان، سأني أدري ما إنه هو يقصد إنه درين طواي، أبو قصد إنه درين مواي، قف قصد إنه إنه ليه وأوبت كيسة. بانيا لسكو شيء سا ادي اعنق اوج عشاء انه برفسور كو نقضو مدحوينو كو نقضا هويه وبربطا عابنا قسترابا وحان قدر رب واي لا اسكو لما يابو لا اسكو ما عايو بركا ولاليالو وحان ليغا باهين هي الرحمه ان نعاونو عاو وحا واي الرحمه وحين نغربتا تاغيرو مخا كو تاغيري كرنا وحا كو تاغيري كرنا الهي هورت انا وبرنو ونادعينو دعاك السكو علمي إلهي كبري وإنا ميل كستاء بقرطة حنونك إليب كجرو وأركي سينويد الصوماليات وعرورتي دنتي لغاقاتي وكسوتكتي نينك بوليسك وقولك كل قبناي شرعيا هدي لفيري قلد واي لكن يكو الدودة إيه دادك كو الدودة إعاوي عقونت العاه دام عذا كبحن إنتا كبحن إنتا كبحن حق ما أهانين بوليسا قبر ير أو معايته أندر إيد إنه قلوك أنتو قبطوا هو إذا ذا أمودي لك هو إذا دماح وقبر ويوطين ويكسو عرط من ربيتري عيالك دادا حتى أماني ربيا يلا يا أمودين واهي السنة واهي عدكو لو مؤيانا تها والله لو مؤيانا تهاي قصب قصب لك علي خدران تهاي حنونك حنونك كلو كدرينها دادك ورك جعلا وشي ذايا يا ده مهضل إيو ما أنت واحد كناي يروي ويا هذا الشيء قبل أسر رحمن ويا هذا الشيء ده بظن ويا هذا لين محاوق بنيسين محاس أسوب بهرت أنيق الحمد لله وحاس ورم نوحان إلهي أقوم مهضنا يا هو يدي معان إلهي قير هالسيو دين فردوسنا الله جيو سكن ولا عليه صوماليات ملك استئي جوجان دعاء إيد دعين أما إيه ليين sidoo kale to een waxaan u mahad celinaya dhamaan maxaa qololka 20,000 iyo 30,000 ku jiro oo liiga soo duceeyay maamooyinka aadka aadka u qiimaha badan leh inta kuma soo koobi karo magacyadooda hadaan dhawaashayga qaar aan ka tagaya oo hooyo qiimo badan oo hooyooyin fiican ii soo duceynaayo 24 saac sujuud ii ooynaayo ilaahay uu ma qadin دعين إلى مقدم ما ما جيركم مقل أو إبرت خير أي متخير خير إبرت ما ملاس وعند رسام كود ما ما سام كود عينا أي ما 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 داليت دعين أنت كامرت تجي إلى مارت أصلا من جنة هسيو مركب
marka waxa ku yiri ducadiina way ii soo baxday ilmiya soo laha ma ahane nuurkay dhalaalkayga ujeediina ku dhaha marka aniga ilaahay wuxuu iga dhigaa ba active mafahmaysa waa xanuun waaye laakiin actifa ilaahay iga dhigay dhammaan inta walaalaha ii soo duceysa ma soo koobi karo gabdho iyo wiilal inta samaha jeclen inta walaaltinimada jecel inta dadnimada jecel inta ani lama sheekaysanayo cawaamta aan uu magac garay xoolaha aabba cooska la siiso xoolahaba ka fiican dadka cawaamta ah aniga lama sheekaysto waxaan la sheekaystaa dadka dadnimada ay leh dadka waxaan la hadlayaa aqliga u saaxiibka ah soomaalinimada ay ka go-an tahay dadnimada ay dadkaas waa dadkaan la sheekaysaa ani dadka lacisaqiirka ah kibirka ka bata lama sheekaysanayo marka waxa aani leeyahay walaalayaalow hooyadan soomaaliyeed aan taageerno caawa barnaamijkii waxaa waaye hooyada soomaaliyeed aan taageerno bishaanay baxuysa oo waanii dhegaysiin waa arkaysiin dowladda soomaaliyeedna waa inay ficil ka soo dhiibtaa dadkaana nala soo keen dhowya waxaa saxiixdaan hooyooyinaa ku jira horena waa u sheegay haddana waa u sheegaa ilmihii haddii ay hooyada laga wado war intee geenaysiin mase ma ogdiina umaleena hadda anaa nii sheegaa daa ogeynina ha haddaad ogeynina dhib malaa ma ogaa kartiin idinka dad sharci la-aana la keenayaan looyamo waxaa ku jiro hooyo ilmahooda laga qaatay ha isku qabanina ninka eelaboorka joogow ha isku qabanin oo la sheegayo $20 maal amase $10 jaabka loo gelinayo soomaalinimadu waxaaba ogaweyn $20 la sheegayo ninka haysta ma sheegayo ninka meesha ilaaliyo qoriga haysto $20 iyo muwaadinimada soomaalinimada calankaas buluug $20 ka doorsaday ninkii cadaanku ka dab ordaalino oo loo dhiiba qabaala leeyahay war inta maalin walba aqligaagaa diida ani meeqa wiil hadda soomaaliya iga soo wacda ani inta ku ogaa goor la wada mataqaani wuxuu ku leeyay waana la waday ani ma rab wax badanaa ogahay laakiin waxaan u sheegaa kan eelaboorka joogo $20 qaadanaysid yaa dadkaa ka qaadanaysid indhaha u kala fur haddii la geeyo waxaan leeyahay aniga yaa taas ma yeelaynaa anaga ilmaha iyo habartaa la isla wado saas waay ooyada soomaaliyeed uqubo waaye ooyo ooyeyso ubadkeeda intii qasab looga waday laga tarxiilayo wallaahi wax ka xanuun badan male wixii dhiig loo kac qofkii xanuun haayo kac maanta meel la isku fiirsada lama joogo dad badan baa dhowi soo qabo jaanisaan siina dad badanaa aawahee dadkiihe maxume qabo ani fikirkaaga soo dhiibo ani caawa dareenkii ma aqaano marka kheyro asalaamu calaykum waalaykum asalaam soo dhawow fiican taha baay oksal aad baan ku salaamaya aad iyo aada kaa qaada aboo macaane ku soo dhawow barnaamijkan dhibaatada waa la socotaaya u maleynaa maya waa hadda ka horna waan dhegaystay anigu denmark baan joogaa caasimadan joogaa copenhagen baan joogaa laakiin waxaan ku leeyahay arrintaas dowladda ma u gudbiseen adigoo isku xiran inta maaragtay gudbiseen oo ama waraaqa qorteen kayro waa yimid kayro waa reer norway arrintaas dowladda ma u gudbiseen aboo markii dhibaatada ay dhacday waxay noqotay inaan urur samaysano caruurteena norwayn urur la dhahayo urur markaan samaysanay riboodyo badan ayaan qornay codsiyo fara badanaa qornay madaxweynaha maruu ingiriiska imaanahay waa la siiyey jaaliyad uk wiil maxamed la dhahayo community of somalia la dhahayo ayaa u gudbiyey maama islaax sidoo kaleeto wasiirka arrimaha dibadda yuusuf garaab xilliguu haayey isagana waa u gudbinay inkastoo ase aan waraaq loo gudbin laakiin afka aan ka dhahnay anigaas hadkula hadlayaan ka dhahay afka sidoo kaleeto markuu kheyre imaanayey waa loo gudbiyey kheyre laba gabdhooda u gudbiyeen oo dhibanayaasha markaa kamid ah si fiicanoo horta usoo dhaweeyey say gabdhaha ii sheegeen sidoo kaleeto inuu wax ka qaban doono ayuu sheegay arrintan adiga magac yaa laga qaatay ani saddexaa laga qaatay laba gabdhood iyo wiil abo horta abay horta
wax walba horta ilaahay baa ka weyn. Ilaahay horta idiin fududeeyo. Norway waxa weeye ciyaal badan bay horta qaateen, adig kaliya maaha intaan arkay runtii. Dad badan baan arkay runtii, qof hooyo inta ilma laga qaatay haddana la masaafurinayo. Waxaa fiican inaad mudaharaad samaysaan, hadday sameeyaan dadka degan shacabka Soomaalida degan Norway, hadday mudaharaad sameeyaan oo israacaan dadka Norway degana warkaasina maanta dii la dhaho madaxweynaha imaanaya kala ordayaan ra-iisul wasaaraha xildhibaan shaqo kale malaha say jagooyin oga helaan ama wax oga helaan bis le u suubiyaan habeenkaasi cashaga famous way ma fahanta casha inay geeyaan inay ka daba ordaan laakiin gudahooda waxa dhibaatada ah ma sameeyaan. Marka hadda tan meesha taagana waxay tahay hooyadan bishaan la wadaayo oo la yiri waa kuwadeena tigidkiyaan kuu haynaa oo TV qaranka si toos looga gudbiye, taasa waxay u baahan tahay reaction laga dhigo. Qof horta diyaarad qasab laguma saari karo soo moogi abo way ku saarayaan ma ku saarayaan hadiin anaa meeshaan joogo xag badan aad ogeynin oo indhaha aa maxay tahay aad ogeynaa jirta yaa kula tashanaa oo booliis aa kuu imaana garbaduu baa lagu qabaa lagu tuuraa yaa wax iskaa yeelay kula tahay abo. Aniga hal talaan macnaha inta hadda kale dad badan waana daawanayaan, ra'yigayga hal talaan siinaya reer Norway haddaad tihiin, waxa waaye walaalkaa dhibaatada haysata adiga caawa berina mid kale haysata. Marka aniga taladayda waxaan dhihi lahaa, haddii la mudaharaado oo dadka Soomaalida isu soo wada baxaan, ilma iyo hooyadood ma la kala kaxeeyo, ma fahantay? Ilmaha qofka hadduu xoogaa xataa kayr mas-uul noqdo ama waa laga qaadan karaa abowin. Taas aa kaa dhex galo, waxaa jira wiilal Soomaaliyeed laakiin laba qof oo isqabtay ahaayeen wiil iyo gabar, gabadhiyaa joogta wiilki way wadeen, anaa kuu hayay saddex wiil hadda Soomaali ku maqan oo ilmahood inta joogaan. Marka waxa way dhacaan ani wax ogaaga u ah waxaa iska dhahay ma waan garan karaa horta waan idin soo ducaynaynaa annaga. Waxaan kaloo dhihi lahaa wax walba waxaa ka weyn qur-aanka Ilaahay iyo ducada ka weyn. Ummadda inta daawanaysa waxaan kula talinayaa inaad u ducaysaan hooyooyinka dhibaataysan, dadka reer Norwayn waxaan dhihi lahaa oo Soomaalida Norway degan, ha mudaharaadeen. Hooyo ilmo la kala kaxeynayo waa dhib weyn weeye, waa arrin culus oo dhib ah. Dowladda Soomaaliyana hal fartiin baan halkan macnaha ka farayaa, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha labadaba kolley waxa waaye barnaamijkan ama way daawan ama waa loo gudbin doonaa. Waxa waaye dowladda Norway hooyooyinkaas ilmaha laga haysto waxbay ka qaban karaan, say kuwii xirnaa usoo daayeen say kuwaanna wax uga qaban karaan. Marka inay u dacwoodaan oo dowladda Norway ay la doodaan oo maaragtay ay tayra waxa waaye reer Norway weye passport Norway wataa, waxaa xataa diyaar u nahay wafdiga inaa anaga qaabilno oo jawaabkeena tigidad uga goyno hoteelada seexino waxa meesha ka jira ee la dirsaan ay arkaan dhibaatada iyo xanuunka iyo tiraayada xataa anagaa diyaar u ah. Budget haddayse dowladda ku dhiibeynin, haddaad fiiri dad badana aniga mas-uuliyiin badanaa la hadlay walaahi dhibaato waxay ka tahay shaqsiga Soomaaliya iyo lacagta muhiimsan waxay ku leeyihiin waa inuu baarlamaanka ansixiya. Hadduusu baarlamaanka ansixin, yunoo baarlamaanka markuu u ansixiyo bajadaa la siinayaa. Marka shaqsiga Soomaaliya waxaa uga muhiimsan bajadka, dhibaatada jirta dhan ma ogme. Marka waxaan leeyahay bajadna ha suginina, anagaa kuni soo wadeeno anaga inta ni keeneen haddaa baasaboorod maasi haysatiin hoteelkiin anagaa dhiibeen dhibaatada jirta bas kaalay arka oo indhihiina ku arka waxa muwaadiniintiina lagu suubinaa aa mas-uulka ka tihiin. Maya runti aniga waxa waaye barnaamijyo badan hadda wiilkaay gabadhaas qaba waan daawaday. Norway aad bay wadamada hadda Scandinavianka aan deganahay runtii meesha ugu xun waa Norway. Waa Norway weye ilmaha meesha iyo waaridkooda la kala qaadayo. Horta waxaan idhihi lahaa qeyrka Ilaahay aadin waafajiyo wax walbana Ilaahay talada saarta, tii Ilaahay baa wax walba ka weyn. Suuxa faanti maaha inaad ducaystaan, tii Ilaahay baa ka weyn. Qofka hadduu ducaysto insha allah wax walba Ilaahay baa u fududaynaya. Marka insha allah anigu waxaan kusoo gabagabaynayaa qodobkan barnaamijkan lifeka cid walba way daawanaysaa runtii, wayna sii gudbinayaan.
ree norway waxaan dhihi lahaa shacabka norway inaad hooyooyinkaa dhibaataysan u gurmataan oo gacmaha isqabsataan baan idinkula talinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Abayo ilaahi ha kumahadsantaa sida sharafta badan leh, quruxda badan leh. Waa u baahannahay talo, tusaale, waa u baahannahay wax walbo. Waxa waaye gabdho walaalaha muhiim waaye inay dowlad soomaalida norway joogto ay gacmaha inta isqabsadaan mudaharaad hadday sameeyaan. Waxa waaye isbeddel baa idiin imaanaya mudaharaad hadday sameeyaan. Haddee laba maalin keliya, 2 days keliya ay norway hooyooyinka ku nool ama tuulooyinka ama gobolada ay dhahaan ilmeen iskuul u dirsamayno, bixi mayno, banaanbax sameeyaan, isbedela imaan lahaa. Laakiin shaqada iyo dhibka shaqadaa kama hiimsanaa ku dhaha shaqsi intuu shaqadiisa kasoo tago kuu soo raac. Laakiin laba maalin hadday intay soo istaagaan ay dhahaan waa dhibannahay dadka ilmaha laga qaatay qaladaadaa jiro. Waxaa jira hal la ogaado hooyooyinkaani ilmuhu haddii la dhaho isbedelaa imaan lahaa. Laakiin shaqsigu intuu kuu saas kuu sameyn lahaa meeshaa ma joogo. aniguduce guriga maxaa lagaaga qaatay, maxaa ka dhaca hooyada ilmi laga qaatay ooyasleyin saas loo qaatay. Waxaan ku weydiinayaa aniga hal midaan ogahay, hal midaan ogahay runtii waxa waaye community isku xiran ma lihin soomaalida. Soomaalida community isku xiran hadday leedahay waa laga dambeyn lahaa. Hadda naw community ay leeyihiin ayaga isficilaan. Yacni waa nin intuu kibir ka batay naagtiisii yurub ay u jirtaa meelahaas kale ama ilmihiis waa u waaweynaa ayaga isku degdegan. Dhibaatada ma dhahayaan warheed, anagayaana isfiirinine hooyooyina meeshaan iyo ilmaha ku silicsane bal aan ogaana ma dhahayaan. Waxaa waaye ayaga isficilaaya, ayaga isku degdegan. Anaa jaaliyad eh, anaa inta eh, mid walbana wuu qoraya. Yacni ma dhahayan warheedhe waxaa dhan aan baabi'ino dadkan baba'san aan u daneyno. Dowlad xataa ma u baahnin markaas anaga caawin karno. Laakiin wax loo dhahoyo jaaliyadii qabiila naga dhex guuxayo walaalkeen inuu horumar gaara ma rabno, xaasibnimaan diyaar la nahay. Marka dhibaato dadaa masaakiinaa ku baaba'day waxaa looga faa'iidaysanaya intaas waaye. Waxa waaye hadda wadamada aan joogno runtii aniga Denmark Copenhagen caasimada Copenhagen aan degana male community isku xiran oo soomaaliyeed male dadka kale ajanabiga kale markaad aragtid hal qof lagama xiran karo been kuma sheegaayo. Dad isku xiran waaye, dad bawer la waaye, bawer la waaye. Soo wax fahantay maaha. Horta soomaali waxa waaye saasay u kala qubanta oo qabiil iyo quran baa kala dilay. Soo wax fahantay maaha. Marka waxaan ku dhihi lahaa Abaayo, lifekaagana ha joojinin wad si ay dowladda u gaarto. Dowladda hadday u doodo dadkaas xataa waxaan aaminsanahay isbeddel weyn baa imaanaya. Dadka reer Norwayna waxaan kula talinayaa codka iyo qofkii dhegaysta inay mudaharaad isku xirnaashaa shacabku sameeyaan oo community aysan waxba ka sugin. Taasaan kula talinayaa. Khayr baana kuu rajaynaya, ilaahi ha kuu fudayo, kuu soo ducaynaya Abaayo. Qofkii rabo uu ra'yi iyo fikir jaanisaan siinaya abo iska dami wasuqana ka dimina. Qofkii rabo jaanisaan siinaya wuu soo hadli karaa, fikirkiisa waa loo baahan yahay. Qofkaana maanta dhan isoo wacaya aan ku celiyo waa diyaar, waa nilii baahan yahay. Wax garadka loo baahan yahay, aqoonyahanka loo baahan yahay. Tan mid laga aamusi karo maaha. Qofkaa uu qabo waaye, qofkii rabo uu soo wici karaa, waa soo xiriirina. Marka Soomaaliya maxaa danta dad marasaa meeshaan ku baaba'aye, maxaa dana nimankan isku dhegdhegan kibire iskugu dhegdhegan yihiin. Hooyooyinkan waa baaba'siin, caruurtan way baabaasiyihiin. Markay waashaan oo dharka tuurtaan ee dhahaan isqaawiyaan ay dhahaan gaalaan nahay ama ay dhahaan hebelowaan nahay, markaas si loo caawaa taqaanin miya? Maanta gurmad loo baahan yahay, maanta ayaa gurmad loo baahan yahay. Soomaaliya wax runta nii sheegaa la'diin ma fahanteen? Runta wax nii sheegaa la'diin. Dadka aqliga u saaxiibka oo dadnimada jecel biri ha dhihinina alla haddaan saan qaban lahaa saan ma dhici laheen. Maanta loo baahan yahay biri ma aha. Hadda raadnaawa loo baahan reaction laga dhiibo ii sheegree ilegree bliis dowladda gaarsiiya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Kheere xukuumadooda hala gaarsiiyo.
muwaadiniintan ayagay matalaan afkooda u taagan dadkay wax ku qabanayaan ka mid waay xildhibaanadan ku haya hal ansixiyana ha laga yeelana hebelow ansixis meeshaa miyaal baahiyaa ka jirta daart anaa tigitik niga soo dhiibayno hoteeladana anaa nii kireyna kaalay arka dhaqaalayna la arka teeda kaleeto waxaa rabaa dowladda wasiirka arrimaha dibadda muxuu qabtaa ilma adeerayaal muxuu qabtaa maxaa la dhahaa kan asaga shaqadiisa tahee muxuu qabtaana ana wax mu ku fogaanaya laakiin wasiirka arrimaha dibadda muxuu qabtaa kiisaskan oo kale inuu qabto maaheeno miyaan qaldanahayna inkasta aanan politikaalka aanan garanaynin muxuu qabtaa ilma adeeryaalo muxuu qabtaa mase magacyaal u yaa ninka qabo waa ku soo wac walaalkee marka walaalayaalo muxuu qabtaa ma meesha been baa la isku sheegaa wallaahi billaah ana hadda naigu fogaan maayo waxaa jiraan dad fara badan oo wadankii loo wado ma fahanteen dad waa qabo weyse soori waa ka xumahay qofka labaadan soo wacayaa qabo qabo qofka labaad marka waa ka xumahay maxay eeto xeed dadka maaragtay masaakiinta ee wallaahi hooyooyinka masaakiinta waa u daqananaa hooyooyinka masaakiinta waa u daqananaaya dad badan baa jiro oo sharciyada ayagaba laga ceshtay oo la dhahay wadanku waa nagama saafirinayaa guri aan haysan oo ayagana u baahan taageero inaan taageerno taageernimada lagaaga baahaya waxaawaa gacantaada inaa aan uga caawiso xaquuqal insaanka yaa xaquuqal insaanka inaa maxay aheeto wixii aqoonta leh ay arrintan u bandhigaan dadka bini-aadamnimada u soori qofkaana uu qabo la-ayaa macsalaamo u bandhigaan ma fahanteen ooyin wax tari mayso qofku markii la wado wadankii laga rido maxaa dhaca hadhiinina maanta dhammaan intii ifiirsatay waqtigooda iyo hurtay aada iyo aada u mahadsantihiin walaasheen usoo duceeya ilaahay inuu qalbigeeda u waxeeyo waa hooyo maasha allah maasha allah maasha allah ilaahay ha u siyaado walaasheen raxmo waa markii ugu horreysay aan la hadlo waa markii iigu horreysay markaan arkay waa maqlay markii ugu horreysay aan daawado runtii khiira ay gashay isla markiiba waxaan ku soo fay lambarkeeda inaan raadiyo ilaahay waa ii fududeeyey waa arkay inkastay mashquul aheyd caruurteeda biri soo daawa soo arkaysay waan dareemi karaa markii caruurta lasoo arkaayo inaad hadyadihii xirxirtid inaad isku diyaarisid inaad ilaahay beridid tiraahdid ilaahu rabbiyo iga celi cadowgaan oo ilaahay tuugto ilaahu rabbiyo qof degan oo xasiloon ilaah uga dhig waa lagaa xanaajinaa ilmaha markaa arkas in lagu dhaafa ma mooda waa lagu juqjuqayha maxkamaddu markaa tagtaa la rabaa cagaha in lagaa tumo dhuumay ilmihii saas ku riday ma rabno inaan tuso marka waxaa waaye shaqo fara badana noo taallo ilaahay kuwii ku sabro oo iimaanka ku qabo horta ilaahay ha naga dhigo noo soo duceeyo inta samaha jecel adkaysi leh iimaankaa shay muhiima wax kasta ilaahay ha qadaray way dhammaanayaan marka naagaha cawaanta eh iyo nimanka cawaanta igu quuso ani aniga igu quuso ifiiri si fiican ii fiiri maanta waa kaa sarreeya ani waa ku qanacsanahay waa ku iimaan qabaa wallaah waa ii jeedaa maantakan jidka maraa markaa dhaho ilmaha layga qaatay ama waxaa la ileeyahay beentaa sheegay gabdho badan oo walaaleh ee maasha allah youtube-ka iga arkay jidka khasiiran ii sheegay jidka igu arkay afar gabdhood cama waayo kala gooni way ilaahan walaalay wejigaaya markaasaa dhahay oo youtube-ka igu aragtmiyaa markaas intay igu soo ordaan ay ishumiyaan ay dhahbaa sawiran kula geli karnaa marka mahal maalmaha kamida qofto xariifadaa la socotay waxay dhaheen waay sawir ula gelgelaye xildhibaanada may garanayn markaasaa xildhibaanada qoftaana ka qiimo badan kana qaayo badan ugu jawaabta shaqsigaas markasaa u fiiliye aan ku dhaha heerkaas ma macnaha kaa taaganahay markaas tiri yes xildhibaan yurubaa ka qiimo badanay tiri gabadh maysa i garanaynin maysa i aqooni sawirada say ila gelees bac daday dhees yurubeya arkay jidkan ku arkay bacdhe bacdhe farxaddeeda ma malaysa karti maasha walaashay waa ku jeclahay waa gabar soomaaliyeed ma garanayo jidka isku aragna ii istaagtay way u shushumisay
abaal kaaga haya. Maanta fadhigan aan fadhiyo dhiirigelinta adiga ay dhiirigeliso waaye, inkastoo negatiifka uu badan yahay, positiifka uu badan yahay. Marka negatiifka ma fiiriyo, positiifka ayaan fiiriyaa. Indhahayga kaliya waxay soo jiidanayaan ama arkayaan na positiifka, dadka wanaagsan, dadka Soomaalinimada iyo dadnimada ay ku jeceshaa. Mar walba ma fiiriyo qofka saan ah, mar walba waxaan fiiriyaa qofka saan ah. Marka maanta awoodda inta ku fadhiya Ilaahay ka sokow waa mid aa idinka aa ii yeesheen. Inta samaha ila jecel, inta wanaagga ila jecel, inta itaageersan, inta mar walba ila taliso, inta mar walba jidka mayaso waqtigayga waa ku dhumiyaa. Wallaahi jidka daarka waa u istaagaa. Weli marka dhaa meelaan waa u sisiraa, waxay u aragtay YouTube-ka dadka qaarna siday u hadlaan, maasha allah, waxaa dhahaysaa Soomaalinimada dhan ba oga bax. Wallaahi Soomaalinimada dhan ani sir badana hayaa iga faa'iideysta. Naag saaxiib ma gasho kow, tan adiga saaxiibta kuleeyaha baastarad eh marka koowaad. Wallaahi inaan beeniishee iska ilaaliya. Dadka adiga kugu heeraarsan oo ku agtaada eh, maalintuu dhib kugu dhaco ayagaa cadow eh. Dadna markaa saaxiib kala tahay extra saaxiib u tihiin. Dadka maalintaasaa kala baranaya waxa ay yihiin. Wallaahi ma niga qarna. Maanta iga faa'iideysta halka maraa soo hadlo. Mid saaxiibta ayadaaba ku dhibaateynaysaba, waxaada sameynayba kugu nabeyba. Midna saaxiibtinimada way jeceshaho, wanaagaaga, horumarkaaga waxaaday ka shaqeynaysaa. Midna maanta dhalay ku juqjuqeyna, war lay kaaray, waray qaadee rabtaa ay shan xaafadood geyso. Waa fahanteeno, dadkeenaa kuu soo haray. Dadka qaar waxay jecel yihiin inay ogaadaan dhibaatada siday kugu dhacday. dhibaatada say kugu dhacaan xaafadaha beenta ay soo sheegaan ilmahay ka waran ma aragtaa ma lagu tusaa urududu wax ka jiro ma jirto halaa eber waa iska ilaali waray qaadee rabtaa ay kugu nabto iska ilaali maalinta dhibaatooto kan adiga dad kuu xigo kan kuu xigin dadka adiga kula dhasha qaarkooda xataa aa baranay waxa ay yihiin dad aada garanaynin ayaa baranay dad aa garanaysid aa baranay wallaahi dadku waxay ku leeyihiin muxuu qofkan u gaaloobay soomaalinimada muxuu u diidaa haddaan ii sheega wallaahi iga faa'iideysta tan dhibaa igu dhacay alxamdulilah laakiin wanaagna waa arkay xumaanna waa arkay dad badan oo warbixinno badan oo wada positive iga soo gaareenna waa arkay dad aniga aan isdhahayo maanta waa isku xigtiin xigoo maaya yani waa isku jinaqaanaya ilma adeer maaya waa isku jinaqaanaya camal af soomaaliga ila fahmaanii jilciyo arkays wararka kaa soo gaarayo qofka aad tahay aqoonin aa arkay markaasaa dhee okay masaan ahaa ayaga dhanba haddaaba u goosidba aa dhac u siisid ka war mafahme aada waxba ku darsana hadda yurub aa shib tiraahdid maxaa sameynay ani marna waa aamusay marna waa sheekeeyey marna waa hadlay ana haddan sheeg saddex agshinaan dhiibay mar dadaanba uu dal lahaayo waa aamusay weerkan ka tegay 2 daqiiqo kama soo warin waxaa la way waalato isku dhufatay waa laga daba keenay maalin kala aan tagay ilmaa la qaatay u duceeyay tii way waalatay ilmihii ku waalataa lay dhahay waxaasoo dhan waa sameynaya waxaan rabay inaan la dirso dhibka inaan ogaado aan raadiyaa wallaahi ugu talagalay ani wax ma qabo I'm okay wallaahi waxaan wax ilaahay qadaray waan ku qanacsanaa dadka inaan barto alxamdulilah war dadka inaan baratid waa dad wanaagsanna waa ku jiraan dad xunna waa ku jiraan marka dadna intay wacaan way soo wacaan oo yurub intay joogtaana meelebanaad joogaan okay inaan ku aragna rabnaa yaa waa arkaysaa waa iska soo baxaa meelaa la geynaa waa lii sheekeynaa waa lii qusilaa maanta dhan ilma lema weydiinaayo sheeko ka lagu mashquul hay i waran seetahay fiican goormaa timid hay waqtigooda isiinaayo maxay i tusaayaan kalsooni wallaahi wax fiicanaa soo bisay waa ku aragnay wallaahi shaqo fiicanaa wadaa qofna markaa arag waay facebook u gashay waaya waxaa soo bisay dowladdaana ku soo weeraray dowladdan waa ii soo weeraray waay reason ay ii soo weerartay ani maama siyaasadooda weeraro mise xildhibaano maa ka rabaa aniga qof la qalqaliya maahi qof oo qof warkiis ku shaqeeyana maahi tayidaan ku shaqeeyaa iyo waxaan aan arkay bis lay ku shaqeeya cid aan ka baqa ma jirto ah ilaahay uuntaeen wax hadduu igu dhacayan ilaaha ii qadaray hadduuse igu dhaceen ilaaha ii qadaray waa inaan kow ilaahay aa aamina islaam aan nahay ilaahay waa inaan aamina bil-aadan oosan ku neeflaa oo adoo kale inaan ka baqdo maa lagu suubinaa marka ani dadka qalqalka la gelinaayo maahi qalqalkaas waa ka weynahay xaafadda warta nabaddaan ka imid
warta nabadda aan ka imid, buur hindi aan ka imid, qofka aqoonin aqoon xaafadaas aan ka imid. Marka qof libaqsadana maahi, qof cabsadana maahi. waxaan arkana waa sheegaa saan u fahamsanaana waa u sheegaa. waxa dee dhacaana ilaaha qadaran taagana, ilaahay wuxuu ii qadarin iguma dhacayaan, wax kale iguma samaysmayaan, u fahamtay? marka dadkeena oo samaha jecel ama walaaltinimada jecel dadka ka celiya, dadka ka celiya ammaan sii dhaha, la hadla, yaysa dhibaateen walaashood haddaysa caawinaynin, aysa garab istaageynin, ha nabad geliyaan, ha dhaafaan, suuqaas ha iska marto, maxay ka rabaan? ani marka nuuc walba waa isticmaalno, nuuc walbaa isticmaalay. waxaa ogaaday dadka dhahayo soomaali ma rabi qofka adaa ayagaa naceebka ka keenayo, hooyo dhiban oo ilmeynayso, ama cunugeeda xabsaha uga jiro, ama cunugeeda beertaha ka galo, ama ha laga xirto. salaamu calaykum. halo, asalaamu calaykum. asalaamu calaykum. waan hadalhaada waa maqlay. runtii horta ilaahay kuu fududeeyo, raxmo usoo duceeyo, way maqluusaa maleena. iyo hooyooyinka dhan usoo duceeya, ani keliya inay duceeyo ma aha, dhibanayaasha dhan waa loo duceeya, keliya may dadka dhan ha loo soo duceeyo, wax dhiban oo dhan usoo duceeya, ducada qof ay aqbale. calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. haye, soo dhawo aboowe. su-aal arab inaan ku weydiiyo. yes, waa kaaga jawaaba. su-aal arab inaan ku weydiiyo. waa kaaga jawaaba. aniga Denmarkan ku noolahay, turjumaan ahaan jiray ilmaha oo sidaan hadda ku dhacday ayaan aniga aan ka caawin jiray. marka waxaan rabaa inaan ogaado sharciga meeshan yaal, ilmaha maiska qaadanayaan. marka waxaan rabaa inaan ogaado ilmaha oo reasonka lagaga qaaday maxaa waay? maya, waan rabaa inaan ku ogaado, cause dad badan aan arkay ay dhahayaan ilmaha laga qaatay. aniga afar ilma ii joogaa. marka qof kasta oo wax rabo wuu iga qaadi karaa si uu ogaado dhibaatada halkaa ka jirto. aniga wiilkeega ay dhahay hooyo waa idishay, hal wiilaa iga dacwooday. marka hal wiil oo iga dacwooday gabdhaheega ma ku jirin horta, halkaas wiil bas le jaajar aana ahays jaajarkii iga dhacaas waxaa dhacday inay iskuulka wiilkii gabadha ka wataan. gabadhaa markaas iskuul ii bilaabaysa, anuguna booliska ii imaado dhahaan dacwa lagugu soo oogay wiilkaaga weynka camal. war wiil weyn ma qabiyaa ku dhahe, gabar weyn baa qabaaya, seex wadiin adreska qalab eh, saana qalab eh, sheekaa gale waa ku jiraa leefka ku jiraa. marka sidii wiilka markaa ciyaalka magacyadooda sheegay wiilkaaga waay sidii u raacay. waxaa la dhahay marka waxaa jirta qofka markii la qabto afar ilaa ka saac in la haayo haddii yani cadeemo lagu haayo. aniga cadeemo dhan way igu waayeen markii ma baxayaan ku dhahay caruurteeda waa inaad ii sheegti meelay jiraan iyo meelay joogaan. maya hay-addaas caruurta qaadatay anaga sidaan fileyne. marka naagta ani warbixinta iga gudbisaa waxay ahayd acuut xaalad khatara ay iga gudbisa, ma fahamta? dadka kale gudbiyaa kale. marka wixii khatarta ahayd iyo waxay sheegaysa meesha waa laga waayey iska baxay igu wargeliyeen. ma baxayaan ku dhahane anina lima dagaalamin waxba ma samaynin, hooyaan ahay maskiinaa ahay ilmeheygiiyaa u baahanaa meesha. marka naagtii qofka markuu dagaal ishoo barastuu biyo cagay ka tumaan, laakiin markuu qofka la shaqeeyo tixgelin gooni uu leeyahay. marka waxay tiri okay, ninay u tagtay wixii laha hadashay way ii imaaday warbixintii ay siisay iska baxay tiri, markiina waa ka baxay. marka wiilkaasaa sabab ii ahaa, ilaahaan u qadaray asiga ataa hooyadaa dhibaatay.
صح واضح وحواري مركا مبلغ من مجالس دعوة الحياة على على حتى دها أبوه ورد ودن كان هي سمستين لكن يو سمستين قف قمالاش كدعي أسوبستين أنا أنا واكورنمت مركا أنا مد وحي قرنت وحي نقطة برشكتي أي نقطة وأدريم كرتا هوي ميد صح لقاها وكام مسافرين أيغا هيسنا أبو أقلق ما لعنا إن المال الرب يا وقل الله والوجه لها أكثر مرتي مرة تشو أو كو أنتاس لقاها وكاودا ودنك يا المياه ريبين ودنك صح الشرعي دي صح سوبيدا الدوس النرويجي هو يد إهين أما آبها إهين إن وقفكاس ويا جسمي جيسا إن تبا ما أهو هو يسو إلما هو أسكتنا سي إلما أنت أوريبتها برتي أطوري كرا مرك واحد دي الله ده ماشي عم مجرو صح واحد دي الله ده مجرو وإسك عد حي الدو دل جرو هو يد وحا على برا وال بدبالة هو ينتي حبس لقليل ودنك كان مسافرنا لدوي وابل أجينا صومالي إنها ما استرينا وين لما سافرها وين مدرعيسة قشي ما مقفل صح. ديك كانت وقلب قلب وين وقباهم إن لقاها بلو صح مركي أنا إذن كنا أبوه واكل صح لكن إن حتين وطن كان حقد رفض أوكي لكن وين عرق تقبر لنا إنت وطين وقصوا عرطانين بوليس نورويجيانا أنت إنتو كقبتي ولوك نبقوا سينا ولوك تقبتوا جيدا وليه ما نبان كيان كوعينا ودن كين ساسم الله لها هداري بتدأبوا وأنا كوسو أبدرايف ما حسم أنا دلمك مرك شقيك لقنا إن روح عجايب والله احنا وحان وحوا وح مهم والله قال هالضو صح فاهمينه وحني دنمارك حتى وحس ما كجلو دنمارك عدينا غبا ايش كل كنت قايا على ايش عدينا يا انفورميشن كان يا ما سي ور انت سدح بلود لسو اجري قف كفيري سدح بلود لسو اجرتي سوماليا مرق وحا دحدي ان وحا جرا عرور معرفت وح برشده دبكو ما فهمتي هيك سيء وأركان ده عنو كان إن لا عاوي وراقة قف كل صوت درا وانا ميا هروس يا عرضة أول سدح بلادة قف كل سيجري لفيري جري مركي المي لا لا عرضت كي عرري هذا كان كينه أول هل عيال كنا هل كعنو بلا لولي جري هاد عرور تهضي هل هاد طبعا كبوك حسنا وحاي ده يا ما آمن إنه كوك الوالد ولا صح مركي ضد كي هاري وح قصة ما نشيء جرات ده ولا حسي كسر بعضه أما ده عقده حمرة كيم أما حم أصير ولا حمرة كيم أي عقده حمرة كيم وعدد حسي كسر بحياة وقرنا يعني والله يا كلمي أول ليه أفريقيا والله وحياة ولا جي ما مقلين وأمر كوجوري أمر كلواي نروي نروي أبوه بهالقلم وأنا هاد كده روسيان كسر شيء يترجم تاكي ما تلاني لا مسكين هاي ربنا زين يعني. شو دعيننا إن شاء الله. أعرفت أدي أنا كوب معناها. وشو دعيننا وأنا وحماه ربتي مكارو كاجا مقلي لايف كان صوت لي. أنا وحماه. أوكي واي أنا خير الدين. هذا مدن. السلام. marka dadka yurub ta joogo kala system way marka isku system mamani booliskiin inta soo arar dhulka ku qabana booliska wala ba gabdhaha waxa jooga dhay boolisana dilaaniga ay ma garan kari laakiin waa sidaynaani oo hadda qor wareysi ay ka qaaday gabar waa ogeydino you know way dhici karta waayo wax kasta waa suurtagal waa in la aamina wax kasta waa suurtagal marka waxa waaye in رحمه ما أنت وحواي وحبو وحبي كدر انتهي رحمه محال وعاونا رحمه قعنت هذا وإنا كعاوسا رحمه وإنا قعنت هذا كعاوسا إن أقومت إلهي كسيي دولد الصومالي هذا حرير لله هذا هاي وإنا كشقيسا يا كي محال لا مجيس كن محال لهاي مالك سودان لا هذا مكسايمي إساني
madaxdan magacyadooda xildhibaanada ma garanaye, reero afaarahaas maahi digriyona ma ahe, muxuu ahaa qaato, muxuu ahaa armaduu lahaaya, isha war ii sheega, waxbuu soo daayaa la dhahaya warnimayhow, caruurtan iyo hoyooyinka la kala wadaaya caweyno u baahan. Kaalay anagaa maxay haddana doorashaa soo socoto waa nii codeynaynaa, kaalaya noo imaado nala arka dhibaatada, wallaahi waa nii codeynaynaa, wallaahi waa nii codeynaynaa. Waa qofkii anaga na taageero waayo wax qabto waay dadka dhibanayaasha eh, taasaa muwaadin eh, doorashaa soo socoto wax naga samayso, saan kuu aydno kuu taageerno, farmaajaba shacabku kusoo yimid marka anagaa ni taageereyna noo imaada, mumaanteen qof kalaa soo qabanaa. Teeda kale waxaan iloobaba Norweyn waxaa soo socda doorashadii golaha deegaanka ama degmada sidaa u garanaysiin. Walaalayaalo waxaan iga baryaa wanaan ilmihii waa tageene kuwiina badbaadsada, dadka aad siinaysiin naagta kula dhalatay ninka kula dhasha caawa waxaa ku seexata ma ogo yaa, markuu xildhibaan yimaadana way u dhaqlaysaa naag, haddee imaadana waa ka daba dhaqlaysaa. Waxaa dhiban oo hoogo oo bacayeysta waa adiga, aniga maahi, ani waa ka baxay, ani shahaadaan ka qaatay halkaana binjiga fadhiya, derbigan fadhiya, ma fahamtay, shahaadaan ka qaatay shahaada shahaada shahaada, ilmey waa la qaatay, dhibaato waa kasoo daalay, wax ii dhiman ma jirto, adigaasaan kula hadlaa ilmaha haysto, si codkaaga qof ilmahaaga daafacayo, codkaaga waa dahabi, codeyntaadu waa dahabi, si qof adiga dadnimadaada ka caawinaya bliis, cid kale waxba ha u tarin, naagta in adeerta waxba kuu tarin, ninka in adeerkaayo oo kuu tara, xisbiyadan kala ordaaya, dadkan kala cararaaya, maalintii codkaaga laga qaata cid ku kaseysa ma leh, bacna ma tihid, taana ma tihid, balaaya kugu shaqaysanaysa, sheedaan aan la ogeynaa kugu shaqaysaa, gurbaan ku tumee, naa ma ogid, mana seexatid, mana jiifatid, darbiyadaa taaganta, codkaaga waa dahab, yaa lagaasa saban, si qof adiga caruurtaaga kaa caawinayso, ma fahanta adig, si ani taasaan ku leeyahay, ma fahanta in adeer waxba kuuma taraay, wallahi inuusan kuu tareen iyo bilaa iyo talaa indhuu kaa fiirina, wuxuu ku leeyahay Norweyn sharci waaye, yes sharci waaye, nidaam waaye, lama diidano, laakiin sharciga waxa ay suubinayaan waa xadgudub, xadgudub waaye, qalab waaye, anaga sharcigooda uma diidanin, nidaamkooda uma diidanin, waxaan wax naga horreeyo, laakiin muwaadiniinta Soomaaliya baa lagu xadgudbaa. Norweyn dhanna maahane waa hay-adda waana vaanka la dhahayo ama hay-adda caruurta u qaabilsan. Dadaa waxay ku dhahaa ceer haddaa ka qaadato ama ceer qaado ama shaqayso waa la isku joogaa. Dadka iska dhaadhiciya ceerta, wax ceer la dhaha ma jirto. Dad shaqeeya weligood ceer qaadana cilmiyi laga dareersaday. Dadaa waxba aqoon, dadka dhahayaan waxaan ugu bishaareena gabdho taqaadiir iskibaleeye eh in laga qaatay, macalimiin laga qaatay, dadaa waxba aqoonna joogaan, dadku isku mid maa, dadka si u kala baxa, dadaa waxba aqoonoo waxba ka siin, dad kaa cilmi badanoo waddanka ku dhashay ka ayee laga aruursaday oo Soomaali ah ku bishaareyso beenta meelaha la taaganta iskadaa. Dadka dhahay baanabaanka jaanisuu dad siiya la soo istaagay meelaha, wallaahi waa la yaabaa, runtaan la isku sheegaynin wareeyaa, dadka yaa lan duufin yaa he laynda duufin yaa, waana vaanka hadda intaa u tago dhaho cunugan wuu idhibe iga qabta oo i caawi, wallaahi na isku caawineyn, waxay ku dhahayaan bisuuq yama guriga imaahayna, saddex wiik kabacdi abshalak hooyo isku filanaa tahay tag, marka inaan fahanno waay cunugaa aadhees caawi dowladdu wax ku siime, laakiin cunuga kaa qaadato dowladda budget fiicanay ku suubisaa, mugaantay ana hadda ilmeega meeqa ee dalxiis aadaan, hooyooyinka masaakiinta lacag laguma sii, wallahi bilaa dalxiiskii aadaan waa yaabaysaa yaa, Canada tag, inta tag, Finland tag, warship iska dheh, ninaan geeri ku maqal wuxuu yiri ma taqaanaa, saa u fadhiyo u dhahay maxkamadda, ninku wuxuu yiri aniga baawur weynaan gabtay hay, maadaama oo saddex caruur la ii keenay haye, gurigu wuu yaraayo, gurigu waa weynaystay, waa u jeedaa barashagta inay ka tahay bese nin dhaayo ciyaalka markii lii keenaa wax walba waaweyneeye yaa meeshan, haddana maxaa cil kuugu dilaayo, waxa meelaha taagtaagan oo dhibaateysan oo silicsan waa caruuray soo wada korsadeen, wallaahi bila hadda aniga siidee galag naag dhees cunugeegaa la iga furan xumeeyo ooyeyso arka
dhibaatada aniga keligeen maaha dad badan wa laakiin dadkan dadkooda journalistiisa hadlaayo wariyahooda hadlaayo aqoonyahankooda hadlaayo alla ciil badana markaasaa dhehe soomaali maxaa kaa dhiga adiga dad ma qabtid miya loo ma ooyaan maataa adiga aawa dadkaaga ehelkaaga aawe xaggi xaggaa fiirine wax ma leh tanaa fiirine journalistiisa hadlaa xayta maayo dhaaya xaq ma ah xaquuq ma ah heegaa laisla tegaa huluwaa laisla tegaa miiska garaacaa gabadhooda ilinta ka tirtiraa anaga waxaa dhehena ayadaa la yacdano kalaabkay joogtano maxaa ka ogta kalaab maanta haddaan joogi lahaa ciil ma qabi laheen wallaah yaa iga qaadala haddaan khamri cabi lahaa yaa iga qaadala ilmay lahay lahaayeen waa ii basay lahaayeen wallaahi billaahi tallaah wallaahinaan been ii sheegeen haddaan maanta alcohol cabi lahaa ama wax suubi lahaa ilmehe waa ii hay lahaayeen wallaah dadka waxaa mua aduu qofka cabsiya laga qaada no lagama qaadayo maa ka cabsano nolosha ka dhacaa meelaa nala joogta annaga may ka qaataan oo ka abuursaan ma ka qaada beertii ku jiraa ma rabaan ilmahan edabta loo akhlaaqda lehay rabaan inay beerta geliyaan wallaahi bil ama aamin ama ha aaminin ani taasaan kuu sheegaa aamin ama ha aaminin laakiin cunug soomaaliyeed ma dhumo wallaahi inuuse dhuminaan ku dhaha iyo billaahi itallaahi hadda ani gabadheeda uu yar wax yaraa nigi sheegaya hooyooyinka ilmaha laga qaataan uu bishaareynaya gabadheeda yariista way soo wacday ayaantii abaarta ba-an dhicaysay ahayd wixii soomaali waa lagu baaba-aa oo saan waaye naagtaa a oga sheekeysay dad waxaa kasoo joogtaa baaba-a la dhahano ani waa dareensana yacni waa lagu diraay dad xun oo baahi laydoo balaayo layso saana balaaya kusoo dardasha naagta weeraray haysay cunugta ma fahansano way soo wacda warkii ii sheegtay waxay tiri insha allah markaan weynaado dadkaygaa wax u qabanaa ilinaa igu soo istaagtay gabadheeda markaas iskuul bilaabaysay ilinaa igu soo anuma u sheegin ayadaa ii garatay ilinaa igu soo istaagtay markaan u tagaa iiga sii daran waxay tiri hooyo baaba xun ciyaalki waa baaba-ayaan rafaadaa ka socdo saanaa ka socoto hooyo maxaytiri lacag loo aruuri jidka loo istaago waaye ay igu tiri ilaahay aqligeeda ha ii deysto maasha allah marka hooyo walba cunug kastoo kaa maqan xigmuu kaaga maqan yahay erayada uu ku dhahaayo hadalka uu ku dhahaayo fiiri wuxuu uu ku dhahaayo mafahme wiilkayga banooni uu jecel yahay ya banooni wuxuu u jecel yahay maxaa kaa gala wuxuu dhahaa laacibka inaa noqdo soomaaliya ah calanka soomaaliya maxaa la inaa aan qaado mafahmaysaa heestan u keenaan qaad uu jecel yahay ninkaanoo kale inaa noqdaan rabaa dha calanka sas u babiyo dha uu fiirsadaa maho maxaa yeelaa waxaas waxaa waa xigmad waaye cunug saas ku naaloo waayo habarteeday ka tahay inay bedelaan ani maoga daraais in la baro oo maxay to jiha kale laga dhumiyo ma sheegi kariyo walluuse dhumeen cunug soomaali ah walluuse dhumeen ku bishaareys mar walba adaa dhasha aba asoo aktiifu kuusoo laabana asoo xaafil qur-aanu kuusoo laaba waxaa kaloo kuugu bishaareynaa ma taqaanaa wiilal badan oo wallaahi billaahi maasha allah oo hoosas u fiiro vaana vaanka soo korsadayna arkay mafahme xilli hore aa la qaatay waddanka soomaaliya sas ma ugu badneen waa xafil qur-aaniyaa baray ayagaa isbareen vaana vaanka lajo laakiin ciidaha ay la joogaana la eh ciidana caruurta beerta geliyaan ciidana way ku dadaalaan anaga waxbarashada saa u jecelnahay sidaa wax u nahay oo kale cidaha u kale yihiin diinta saa u kale aaminsannahay sidaa maxay eto dadaa afar laad kasac mashaajidka ka bixin ayagaba dadaa kaniisadooda afar laad kasac ka bixin waa saasoo kale dadaaba mashaajidka xataa jimcaha xataa aadan ayagana kuwaaba aadinba maxay eto kaniisadoo guryahooda iska jiro kuwaaba diinba heesanba kuwaaba wax diin la dhahaba heesanba aaminsanaynba marka saasay u kala baxaan ayaga xataa marka cunuga ciddi kuu haysay ku xiran tahay iyo ilaahay wuxuu kuugu talagalay ma fahanteen marka waani soo wacwaca dad badanaa isoo wacooyo waani wacayaa marka nasiibkaa qofka hadduu qabto waa ka gudbaa dadka kaleeto marka walaalayaal horta laisku soo duceeyo waana igu dheeraaday ani maanta ma aqaano markaa gabadhaas maqlay anoo kalaa iska soo qaaday aniga oo kalaa iska soo qaaday xanuunkaas ambaa soo maray shahaada sharafaan ka qaatay shahaada aan ka qaatay dad badanoo ku bartay markuu dhibka kugu dhaco ayaa ogaanaysaa dadka kugu xigo wallaahi billaahi tallaahi waxaa baranaysaa dadaada ka seenin oo walaaltinimo iyo islaamnimo kuu jecel oo soomaalinimo kuu jecel
ويلا انا جيري كم خل الهي خير هسي اولاد دي سن الهي وحفظه انتو اصاوي عحوري وهسي حنواي وانا جيف واوري وانا هردواي اد ايان كايول ولي ما اقاني ما نكساي ما حاد عاكو له وحوري يعني ما اقانو داي وانا كايول ولا ولا ابايو اي ابايو ما تسي جوي كربا وركيغا ايان سوشور غرينا وكو قادا ماشا ان كنو لهم كجينا حاسكي الميهم بحجينا يوبح دكاس بسو مالي كجرانو abu maya ku dha waxbaha ay cabsan ii soo duceey waxa si la dhaama jirto aniga ma go'aansan inaan norwayn ka baxaan ku dhahay jal maxay ta garba dub la leey qabna walay tuuraya ku dhahay ama sharci siinaya ama aniga imeega isla baxeyna ku dhahay ha iga baqin ii soo duceey bisle fahmaysa wiilkaas waa Soomaali cid uu yaaawana ma aqaani laakiin waxaan leeyahay taalan ku dhisin hadaa awoodo Soomaaliyan taala kaaya isla dadka wax galka ah dubnimada ku dheelaya Soomaaliya waa in taala loo dhisa taariikhdan ay xusta xumaan kaliya ma aha inaan sameyno dadkeena wanaagsan waxa fiican suubiyo waa inaan taala u dhisna si dadka kale to ay asxaan ugu falaan laakiin ninkii wanaagsanaa marka dhibaateeno wanaag ma sameeynaayo marka aan dad badan ba taala u dhisna hadaa Yurub ahay oo runtii nolosheyda qaar kood afraad ka saac qadkii ugu hadli jiray sheeko ii sheekay dindada isu xariiri jireen gruubiye ugu dari jireen Facebook-yada WhatsApp-ka waxaan ku dhahay taleefankayga jaam u ah inay dhibaato haysto baan dareemi jirin marka mararka qaar gruubiyadu la isku dhaco naaga ay u caay jiray ayaga dhana ay heeli jireen dhigina fakmad baatay gaba dhamaansi yaa anoo ku qosli jiray ku qaraaxay si jirna naag maxdam maahi qadarta rabbina waa aaminsana hadafkay ama mowqifkay in la iga jabinayo u maleeyna in adi waxay kula tahay in iga jajabinays laakiin ana waxa ii tahay dhirigelin waxa ii tahay guul waxa ii tahay dadnimo ma kanxo okay ku dhacdi ma aaminsanaha ana ku sheegay in ilma la iga qaatay ana soo bandhigay ya maxay qaadisa aan ku raadin ku qoslo marka waa ku raaxaystaa bumanxo wiilisha way ooyaan ay dhuq baa ku xumahay ma yaa ku dhaha cawaantan iska daa ku dhaha waa isnaqaanay marka waxay yihiina aqaanayaan kula kutubadooda gacanta u geliyna inta qoslo marka kartiyaa ka qaadaysa bil-aadanka laciifka maxayto qof dhibaateysan oo iska kaftama iska sheekeyna inaad ku ataad garayso shalay haddii hooyo masaakiina ataad garay jirtay maskaxda ka waali jirta ama dhibaatey jirta tan maaha warta nabaday ka imaaday buur hindi ka imaaday warta nabada buur hindi ya urdig le wasaarad waaye inta kala wakaalad waaye ka timid nisaanta naag naxdan maaha fahmaysa go'aankan anaa qaatay cid walbana inaan la wadaagana anaa qaatay in laygu caynaayana anaa og sharmuuta maahi dhilla maahi ya hooyada adduunka uu wanaagsanna aan aaminsanaa kalsooni aan qabaa shaatiga aan qabtan kalsooni ku wata mar haddaan ku watana cid hor istaagi karta malaha mafahamta uqdad ima hayso kuwaan ilaaha isii ilaaha ayga qaatay alxamdulilah ilaahana soo celi karo kuwaan la qaatay biri inay madaxna noqdaana suurtagala kuwaan la qaatay biri inay niidoodaana suurtagala kuwaan la qaatay inay maxay tahay xaq darro badan oo ummadooda lagu suubinayo ay maxay tahay sameeyaan suurtagala mabaantin marka waxa way marka aan leey inta samaha jacal inta walaaltinimada jacal wallahi waan jecelahay dad badan baan jecelahay wiilro walaalahay amazing wallahi waan jecelahay gabdho walaalahayna waan jecelahay inta samaha jacal marka ooyooyinka dhiban dadka xun ah u joojinina dad wanaagsan ayaa ku jiro anaa hubo anaa og anaa arkay anaa cadeyn karo cid kale ma cadeyn karto waa ogahay inay hooyo xun iyo nin xun inay ku jiraan laakiin waxaa ka fiican oo aad u fiican oo bilaadnimada ka saay oo walaaltinimada ka saay aad joogaan ya anaa hubo anaa og anaa arkay anaa marqaatiya cid kale ma hubka marka inta xun maskaxdiina ka saara mana aragtiin mana maqashiin mana he aragtiin mana maqashiin inta wanaagsan
وإنا كقاعدة خوف ما أنت دوك حمايو خوف كلو وناكسنا أركي يس أنا أركي ما أنت خوف مرقو واحد هو أو واحد يوصوبيو خوف كلو وناكسنا أركي وحا أركي أنا ميل جو ضد وجورا يعني ضد كلاك جبنا أي داعي ماي وقال ضنت هواي كبر أساس أولها سنة أنا يا عيل إقبنا يعني عيل مركز إقبنا يعني حاله هاي فيري وحبها زجوبينينا قفك أنا على حساب تماه كرسي جاونا أسوق أنا عايز كده بيق وحب فمسا مركزوا مالي وحساس ضد ضد بحاجة ده ضدك ضدك النعبيسي ومحيط إسلام كسارة مسلمين ماذا كسارة صومالي ماذا كسارة لكن حاني دهايا خير كواي مانايا فرح دواي مانسا هأجو جنين هذو جنين أنولو يعنى يعب يباشا ده مركة أنا أنت وأنا أحسن الله الله لا شيء كستا أنت حنوي حساب سين أنت وأنا أحسن وي حساب سين قفوا البنا سمعت أقول الصعدة والله قفكو حنوا أوجه لكن سكست قفكو وحني هاي إن والله وح إيده حتى ما عرفتي ما درين سي أوكي أسكدها معلم معلمها كم إذا نيشي جاية إن ميلان ضد أود السعودية أنا حتى ماشي قفا إذا صباح الرعاة أنا حتى شفقوا ملاهين إن قفا إنتو أمالو داي إن دادك إنمو دي الله يحي آياكو دا بضياني أنا وأزدبالو قفا مقلي ناس كالي قفك إلهي مع ذاو وحناقي واي واحس بيسا أنا مسكو شعب إسكدلانو قفا وهين إسكدلي واي واسكدا أنا ما سدان ورلا صوفر إستدقها لأمانا مو أنا وأزدفعي وأسكبحي مسكو شعب إسكدلي هدو التاعوز قفك وحوديرالي نخو ما حد عاد يا سمسي ان وح قلدنا الله هاي مو كو مقلينا كدا مو كو وين بو وحات ريحتا مو كو مقلي سوق مراي لكن انا في قد قال لها وعلى سي سوب لها اني ديق او سي كيلا اسين هير حنا غاري لي سوما سوما لكن قف اوينا اسكلي قف كاد الربين انا جوابت وح او عيل بيريسا قف اركينا اسكلي تدغه هاي غلط كست انا أكيد تاسع وقولي سهوي كستان فرا ناقصتحن إنك استحن إسكده جست هذا اللي يسكرين إسكت قفا مقلي إسك أسا قف كنت كوي ما إسكح الشو رالها كده هاي والله أسا كده رالها والله سر واي أو إذا كان يشي جاي وأنا جعل أنت المالك قات كرت ذا ضدني ماذا إن اسمات قاتين أخلي قاتين سادتك وجعشهين ما شاء الله إن شاء الله مالن أن كشكن وين قندونتا مالن أن وضح هذا النوين قندونتا مالن أن محيطو دتكين عاونو أن قرب استاقنو أن نقن هرمود والقاردونا أن دهنو ساواي ساواي وحانو نهاي هرمودكي وحانو نهاي دادكي قلطكا شيئي لها صحدان الشيئي لها ومدينا عاول لهين ورداد آنكا كعنو دادكينا لباتيسان ويوين كان آنقرب قلنو أفكاي أدنكاي وإناكو عاوصار يعني هاد دادا نيشيغا وحان أفرح سنة ونورا أف محستو أفكي عويني يقبادن والا عاويا أفكي تلا إسوي ديستان والا طليا قبلها سيد آتك آتك أمها السن إن بعلمها أو فرينت أنت إيه كانن جوابها أنسي جوابي كل دقائق أو إدهن يوروب والله وكقول السنة وركاها أت أت أنا نيو فرح سنة شخص صومالي مركا أنا أنا بتبادي لا وح بتبادي أو تلاقي إذا ما عرفت تقف إلى صادر تاع وكفى إذا أنا قولي إيه تعلمي إيه ما قمها كون هديب النهاردة تاسع قول إيه أنت هايو oo itri wa mahsanta anu xanne wa mahsanti sida wanaagsan waxa aan idahay u qabateen waxa muhiim ah ani mar walba aan i sheega man inacbi marna ninkiina man inacbi laakin kiisku sidoo u yaala basle waa la mararka qaar kiisaska qaar nimanka lagu dhagan yahay kiisaska qaarna naagaha lagu dhagan yahay marka ila fahanno waaye kiiska kii lagu dhagan yahay maana kan kale inuu wax badbaadiyo waa ma aha inaan ninka ku xumeeno ma aha naagta inaan ku xumeeno ubadka inaan udaneyno way adaw tikni ma kasto kala dhaxeeso dhibaato kasto ninka kala dhaxe ama naagta
ubadka waayo ubadka inaan badbaadino oo fiirno labadooda qofkii oo jaanis leh yaan la isu kin dhufan. Hooyooyin badanaa la isku dhuftay, aabayaal badan waa ka xumahay. Dadka ay talada weydiinayaan ama fikradda oo qaladka u sheegay waa qalad. Kiiska qofku uu ku socdo waa inaa egtaa, qofka lagu dhegan yahay waa inaa egtaa, waa in markaas tanasul ay suubiyaan, waa inaa qoyska maxay taxalisa oo tiraahdaa ka dhaadhicisaa in hooyada badbaadayso ilmeheeda inay qaadato ninka beerta loo diro. Maaha beerta neceeb in loogu diraayo, ilmaha waa in la helaa. Maaha inaa adigana beerta loo diraayo ninka waxaa rabtid aad tiraahdo ma soconayso, naagtan waxaa rabtid aad soconayso. Laakiini mar haddii lagu dhaho ilmaha naagta ma siinaya haa inaad tiraahdid waay, haddii lagu dhaho ninkaa siinaya haa inaad tiraahdid, waxaa kaaga daran ayaga inay kaa qaataan. Maalintay maxay tahay labadii nin sukiin diraan oo laba looyar la keeno, asagana dhaguu ka dharbaaxa, ayadana dhagay ka dharbaaxa, labadii looyar lacagay qaadanayaan, adna dan kuuma jirto, asina dan kuuma jirto. Marka waxaa waaye waa inuu qofka kale tanazul suubiya, ilmaha dartood inuu tanazul u suubiya. Wallaahi digniin ay tahay, haddii naagtan la tartan ama ninkan la tartan, may ubadkaayaa muhiim ku ah inay hooyadood macaan ku weyso ama aabood macaan ku hayo. Fahmi, naaga badan markaan dhaho ninka waa inaa u tanasushaan waxa aqaano, waxaa sheegaysa macquul maahane dhaanyarwe, macquulee noqonayaa ku dhahay ibraawey i aami, waxaan ku dhahay samee, ilaahay talada saaro qur-aan akhriso samee aan ku dhahay, waa inaad samaysaa guulaan gaarina. Ayadoo wallaahi diidan oo dhahays muwaalan tahay adiga, muwaalan tahay way ii sheegaa mugta, waxaa dhahaa yur muwaalan tahay mise way fiyowdahay. Markaa dhahayaan waan dareemi karaa, waayo brasharka ayadan saaray, waayo kiiska ayadu saaray brasharka, marka ayada saaray, marka ani ayada, marka asxaabba naga dhacay dhahay way waalanta. Ani marka waxaan lahay muwaalihi waa fiyoy, waxaan ku dhahay samee samee. Dadkan joker ay dheelaan, jokerka ay dheelaan inaan la dheelino waay, ma fahamta, maskaciin ay adeegsaayaan. Adaa dada looyar qaadato oo asi looyar qaadato oo meesha tagtiin oo isku tuftiin, maxaa faa'iideen? Labadan looyar way kala shaqeysaa, adigana helvata u dirtay, ayadana way kuu dirtay, labadiina nacaaba dhexdiina soo gashay.